بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمان طاوض ياشا ورحمين يا كحر وايد السلام يا أمد سومالي الميلة تشوكتان بوايد السلام يا رمضان مبارك. إلهي بشر رمضان خير كذا هاي نسيو. طلو يا إمقلي هل مقلي ترو عد ما تشيرا ورسو قلاي وريا يا مقلياي يا اركيا وبال مقلي تشيري ترو ورما لي مقليا ترو والله مقليا كلي والله مقليا بيلات هاي ادي اد بردي سلاميا ان وقت هو اد بو عريري ايوي هاي واحد اللي جي افر كانوا تشوغنا لكن وحنو سو قلاي ارين رنتي قف كستو او سومالي اه او ضمير له قف كسته او بني ادم اه او ضمير كبني ادم لماذا له قف كسته او مسلم اه او قلبي جيس ان يرو ايماني كتشرت ارين دن قيسة ان ام لين يدمان ضدك الى متك اه اما الضمير كانو كسي من هاي اما انسان لماذا اما مسلم لماذا اما سومالي لماذا ان اي سيدي دو كالات او حنو تشينيسو وحويان دال يرادة سوماليات ليبيا لغو تشرتي ليو قبله يوغيلش اه انتي الله فيغيي لتشرتي ليو runtii arintaasi arin aynu filayno weeye waa arin innaga aynu isku sameyno dhexdeena laftirkeena gudaha wadankeena aynu iskaga sameyno shaqsi soomaali laga yaabo inuu sidaas oo kale u ciqaabo waxay u baahan tahay marka ummadda soomaaliyeed in ay ka baraarugto arintaas horta marka koowaad waxaan leeyahay ilaahay waxaan ka baryaynaa dhalinyaradaas soomaaliyeed walaalaheen ah ee caruurta ah ee mustaqbalka ummadda ah ee waraabuhu meesha ku cunayo inuu ilaahay gacanta cadowga ka badbaadiyo ka saaraan ka rajaynayna ilaahay ka baryayna inuu ilaahay u booqo dhayaan ilaahay ka baryayna in badan baa ku dhimatay sida inagoon arkaynin in badan buu waraabuhu ku cunay meesha saxaraha lagaga tegay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intii dhimateyna u naxariisto inta hadda gacanta cadowga ku jirtana inuu ilaahay ka samata bixiyo dhibaatada ay ku jiraan ilaahay inuu ka saaro ehelkoodii iyo hooyooyinka ooyaya ee dhalayna ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo ayaan ka baryaynaa intaa kadib soomaaliyey meeshii aada isdhigtay baa taala ri weliba shilalka isku isdhigtaa lagu qalaa baa la yidhi meeshii aada isdhigtay soomaaliyey ayaa taala foolxumadaasina way ina haysanaysaa haddaynaan ka gudbin caqabadaha horteena yaalla ee aan inagu samaysanay haddaynaan ka gudbin kala qaybinta dhexdeenna ah haddaynaan ka gudbin isfaquuqa dhexdeenna ah haddaynaa ka gudbin xaqdarada aynagu isku samaynayno haddaynaa ka gudbin fahan la-aanta aynu cadowgeena aynaan fahmaynin haddaynaa ka gudbin dhibaatooyinkeena yaryara inaga dhexdeenna aynu wax weynu aragno waxyaabaha waaweyn ee gumaysiga iyo cadowgu ka mid yihiinna aynu wax yaru aragno haddaynaa ka gudbin foolxumadaas in badan bay ina hor ooleysaa oo wallaahi ah in badan bay ina hor ooleysaa in badanna wayna soo hortaalay dhallinyaradii soomaaliyeed oo la rabay maanta inay kuwa qurbaha jooga waddankooda u hiloobaan ay ku noqdaan runtii ummadda soomaaliyeed mararka xiliyo badan oo maanta xilligan ay ku jirto ay ka xuntahay bay soo martay xilli ay ka dowlad xuntahay bay soo martay xilli aan dowladiba jirin bay soo martay xilli ay dagaalo sokeeyo jireen oo lays ugaadhsanayo layskumaadayay bay soo martay maanta dhallinyarada waxa wada waa bixiso waa amar waa cibro waa wax cajiib ah runtii waxa wadaa aad baan uga xumaa inaan qof dhibaataysan oo isagiiba hadda cadow gacanta ugu jira inaynu ku eedayno arintaas aad baan uga xumahay runtii laakiin haddana kama fursanayso waayo waxaa la yidhi meyd baa canaan waayo qofku markuu dhinto waxaa la leeyahay allah xilli xun buu go-aamiyay xilligana la xabaali karaa meyd baa canaan waayo bay soomaalidu ku mahmaadaa dhallinyarada soomaaliyeed ee wadamada qurbaha u tahriibaya ee dhibaatadaas maraya ee kuwa kaleetana soo jiidaya waxaan leenahay ka baraaruga waxaan leenahay maanta ha u dambayso wiil iyo gabadh soomaaliyeed oo intii la figeeyo oo la jir dilo oo gabdhaheenni yareeraaya sharafta iyo qiimaha lahaa qaaligan ugu ahaa carabi kufsato oo meeshaa lagu figeeyo oo hilibkooda horteenna lasoo wado oo laynagu weyrixiyo maanta haynoogu dambaysay soomaaliyey waxaa kaleetoon aan madaxda soomaalida siyaasiyiinta markay arrin yar oo soomaalida dhexdeeda maqlaan sida awr qoodha afka abuurka ka sii daaya ee qowlallada ka biyeeya waxaan leeyahay maxaad ugu aaminsantihin carruurtiinna madaxdii soomaaliyeed away siyaasiyiintii away kuwii xisbiyada hogaaminaya away kuwii ummadda kala qaybinaya away kuwii markay ummadda soomaaliyeed dhexdeeda taagantahay xiniyaha waaweynaa away maxay ugu aaminsan yihiin awa kuwa dowladaha sheeganaya ama maamul goboleed ha sheegtaan ama dowladda ummadda dhan u dhexaysa ha sheegtaane maxay ugu aaminsan yihiin
waxay ka hadli karaan ma jira miya, waxay ka qaban karaan ma jira miya, gurmaday fidin karaan ma jira miya, xaggay ku maqan yihiin? Waa kuwa kala qaybina weligay intay arrimahaas dhacayeen ee dhibaatadaas ay dhacaysay ee dhalinyaro badda ay liqaysay ee magafa haysto ee la cunayo nin siyaasi oo ka hadlaya weligay nin baan arkay, ninkaasina Faisal Cali Waraabo ahaa. Ninkaas ka hadlayna hadalkiisu aad buu iiga nixiyey, waayo kuwii dhibaatadu ku dhacday ee badda ay liqdaba xitaa kala saaraya Faisal, isagaas ugu roonaa oo xusay. Weligay nin siyaasi oo ka hadlaya ma arag, madaxweyne ka hadlaya ma arag, oday dhaqameed ka hadlaya ma arag, aqoonyahan ka hadlaya ma arag. Inta bulshada ka hadasha dhibaatadan ee maalin walba markay dhibaatadan iyo foolxumada dhacdo baroorata, waa un dhalinyarada ay waxaan haystaan iyo hooyooyinkood, awa raggii siyaasiyiinta ahaa, awa raggiina kala qoqobay, awa raggii ummadda xadadka u kala sameynaya, awa xaggay ku maqan yihiin? Waxaad garanaysaan Soomaaliya, waxaad garanaysaan nin siyaasi ah inuun waxba kuugu maqnayn. Nin siyaasi ah hadduunan ahayn nin dantaada ka shaqaynaya, waxba kuuma muuqda, ha kaa horleexdo, waxba kuuguma maqna. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta uu magafuu haysta maanta uu gacanta ugu jiro, hadday halkaa ku baxaan oo ay sidaa ku tagaan oo laga sii dayn waayo oynu u gurman weyno oynu caawin weyno oo halkaas uu waraabuhu ku cuno, ogaada dhammaantee waan ku daba jirnaa. Dhalinyaro iscaawiya, isu gurmada, dhalinyaradaa Soomaaliyeed lacag aan macno lahayn baa loo haystaa. Lacagtaas Soomaaliya waynu bixin karaa hala gurmado, fadhiga ha laga kaco, qabyaaladda lacagta waa lagu ururiyaa, maamul goboleedyada waa lagu ururiyaa, calamada yaryare kala noocnoocee la samaysta waa lagu ururiyaa. Soomaaliyey, caruurteena aan ka badbaadinna cadowga iyo magafaha. Hadal kale oo muhiima baa ii raacaya, dhibaatadaas aynu aragno ee xanuun kale ee maanta nimankaas Liibiyaanka inoo soo duubeen, ogaada dad Soomaaliyeed oo maalin walba sidaas iyo si kadara loo jirdilo inay jiraan oo kaamirood haynu ogaada, xaggay ku jiraan dadkaasi? Waxay ku jiraan jeel, ogaadeen jeelka la yidhaahdo ee jigjigo ka samaysan bay ku jiraan. Wallaahi sidaasi ka daran baa loo ciqaabaa, wallaahi gabdhaha habeen walba sidaasi ka daran loo jirdilaa, wallaahi gabdhaha sidaa loo faraxmeeyaa, wallaahi waxaa wax ka daran ayaa ogaada iyo gudaheeda ka jira oo Soomaaliya gudaheeda ka dhaca oo innagu isku samayna oo dad Soomaali ihi sameeyaan oon cadow kala samayn. Haddaynaa ka gilgilinin oo inaan mar walba qofkeena dhibaataysan garab istaagin oo se ayna dhibaato danba inoogu dhicin aynaanu halgamin oo aynan cadowga dhexdeenna ku jira ee ina mashquulinaya ee waxa yareen macnaha leh inagu mashquulinaya, haddaynan ka istaagin foolxumadaasaa dhalinyaro idin hortaala, mustaqbalkiina halkaas ku baaba'aya. Waa qabqabilan waxba idin soo wadin, siyaasi baan waxba idin soo wadin, oda dhaqameed baan waxba idin soo wadin. Dhalinyaro iscaawiya, caruurta maanta hilibkooda waraabaha loo waday ee laynagu weyixinayo ha loo gurmado. Hadday toodu gasho way dhimanayaan, laakiin haddayna toodu gelin oo ilaahay inuu ka badbaadiyo ay tahay, ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka badbaadiye, ha loo degdego, wixii lagu caawin kara ha lagu caawiyo. Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad iscaawiya, waa dad sharaf leh, waa dad sunnaxa, laakiin cadow baa kala qoqobay. Cadow baa inoo hoos galay niman siyaasiyiin oo dana gaara leh, nimankaas siyaasiyiinta danaha gaarka a leh ee aan ummadda danteeda ka talinaynin, ee sabab u ah inay caruurta dhulkooda wax ku barteen ee ku dhasheen. Runtii waxaan aad iyo aad u xanuunsanayaa markaan soo xasuusto wiilka yar ee ugu da'yar caruurta, dhammaantood waan ka murugoonayaa. Laakiin wiilka yar ee Nasruddiin Jamaal Xasan la yidhaahdo, ee ilmaha yar 18 jirka ah, markaan eega sawirkiisa markuu magaaladii uu ku dhashay joogay, ee uu hooyadii iyo reerkoodii la jooga, farxadda ka muuqata, ee uu mustaqbal wanaagsan ku hiiranayay, iyo maanta isagii oo laba diblo u xidhan oo shafka dhulka loo saaray oo hadalkiisi go'ay oo cod ka soo baxaynin, uu nin intuu kor istaago uu la dhacayo tuubo uu la dhacayo. Rag Soomaaliyeedna ay leeyihiin, siyaasiyiin baanu nahay oo madax baanu waddanka ka nahay oo waan ka talinaynaa oo qaar Soomaali baan kala qaybinaynaa oo maamul goboleedyaan u samaynaynaa oo federaal baan u samaynaynaa, ay leeyihiin waa wax laga murugoodo. Wallaahi wax la aqbali kara ma aha. Haweenka Soomaaliyeed oo ka kaca, dhalinyarada ay ka kaca, wax la aqbali kara ma aha wallaahi. Arrintani foolxumadani haddaynaan iska qabanin oo aynaan ka kicin oo aynaan kala qaybinta ka hortegin oo aynaan kala googoynta ka hortegin oo aynaan qabyaaladda suulinin oo aynaan waxyaalaha dhexdeenna aha wax yar u arag, wax cadowgana aynaan wax weyn u arag. Soomaaliyey, wixii dhexdeenna ahaa ee yaraa wax weyn baynu u aragnaa, miisaan weyn baynu saaray. Wixii shishe ee dhibaatada inagu ahaana wax yar baynu u aragnaa. Haddii maanta la yidhaahdo maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira laba maamul goboleed oo ka mid ah ayaa in yar isku soo xadgudba, haddii la yidhaahdo ama wax yar ka dhaceen, adduunku isla gubanayaa. Malaayiin baa kacaysa, malaayiin baa lacag bixinaysa, shirar baa la qabanayaa, maalin walba foolxumadaa taagan iyo caruurta magafu haystana lagama dhiidhiyayo.
waa la kaxaynayaa caruurteenni, way farabaxayaan, waxaa ka kaxaynayaa dhulkooda, mustaqbal xumaa ka kaxaynaysa. Inkasta oo markaan xaqiiqada ka hadalo, qof waddankiisa wax u dhaama uuna jirin, mustaqbal waddankiisa u dhaama uuna jirin, qofkaan dani ka kaxaynin ee nabadgelya xuma ka kaxaynin ee gumaysigu sida tooska ogaadayo oo kala joogay u haysanin ee waddankiisa ku noolaan kara, waddankiisa ilaahu muu caseeyo noqdo, kabaha ku obaalasho muu ku dhex noqdo, isagoo jaamacad ka soo baxay caseeyo muu noqdo. Taasaa runtii u dhaanta. Inkastoo cuurdaar ay haystaan ayna jirin, haddana eedda waxaa iskale inteeda ugu badan. Ragga madaxda abaa iskale, ummadda ragga ku gudban baa iskale, ragga ummadda kala qoqobay baa iskale. Ee xaggan gebi, xaggan gebi guntu walaac yidhi. Wiil dhalinyaro oo layidhi haddaad hargeysa u dhalatay xamar ma gaadhi kartid, haddaad xamar u dhalatay Boorama ma tegi kartid, gobol Heelan ma tegi kartid, Boosaaso ma tegi kartid, haddaad galmudug tahay, haddaad tahay haddaad reegaro wataa dhuusamareeb ma gaadhi kartid. Xaggay tegayaan kuwa ogaadeenya u dhashee gumaysiga haystana markay soo cararaan intii la garboodduubo gumaysigii loo celinayo, ummadda xaggay tegaysaa, dhalinyarada xaggay tegayaan? Waxaa la yidhi nin baa waxay show sheekh waa wacdiyo, markaasaa la yidhi kaadidu waa nijaas, haddaad kugu duulduuli, haddaad xaggaa u kaadida waa qibladii, haddaad sidan tiraada waa waxan. Markaasuu intuu kor u kaleedhiyey buu yidhi xaggaan u kaadina, haddaba kaadida korka ma iskaga keenna? Dhalinyaradii xaggay aadaysaa? Xaggay u ciirsanaysaa ummaddu? Xaggay ka shaqaysanayaan? Xaggay ku noolaanayaan? Xaggee mustaqbal u ah? Xaggay ku hiiranayaan? Ummadda Soomaaliyeed maanta dhulkeedu wuu ka badan yahay. Soomaali wax yar baa kasii wiswisle. Dhulka Soomaali oo dhan haddii la isku daro mid xor ah iyo mid gumaysi u haysto, inta Soomaalidu ay leedahay ee dhul ah haddii la isku daro iyo dadka ay tahay, dhulkaa 5 jeer ka badan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed way tahriibayaan, warka halkaasaa lagu dilayaa. Dhulkoodiina waxaa ka shaqaysanaya Itoobiyaan baa ka shaqaysanaya, oo shaqada iyagu qaban lahaayeen qabanaya, iyaguna isla weyni baa dishay, oo markay waddankooda joogaan shaqooyinka ay waddankooda dadka shisheeyey ka qabanayaan kama qabsanayaan. Qurbaha markay tagaana tiibay la yihiin, maalin walba shaqo ay kliinin bay raadinayaan dadka qurbaha jooga. Maalin walba, maalin walba shaqada ay abalay garaynayaan ama ay codsanayaan waa kliinin iyo wax ka hooseeya weeyaan. Dhulkoodiina kama shaqaysanayaan. Dhulkeenna aan aragno ruuxa aan dani ku qasbin, ee aan sida dadka ogaadeen u dhashay oo kaleeto gumaysigu ka soo caydhin una soo barakicinin, ee gumaysiga tooska aan ku jirin, ee Soomaali ah, ee maanta xilligan la joogo dhulkiisii ka tagow adigaa isdilay. Dhibaataa dhulkaagu uga tagtaa ma taalo, midaad iska qaban kartaa taala, kala qaybin aad diidi kartaa taala, siyaasi aad dhihi karta naga hor leexaa jooga kuma qasbi kara siyaasigu. Ummadda Soomaaliyeed qayqaybinta iyo kala qoqobka iyo qabyaalada hadday ka baraarugto, cid ka fiican iyo cid ka wanaagsan adduunka kuma noola. Dhulkeeda dhulka wanaagsan ma jirto. Waqtigaa igu yar xilli afurkii aweeyaan, runtii murugadaas iyo caloolxumadaas ayaan la joogi waayey. Intaasaan damcay inaan ku nafiso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka caruurtoodii u bahal halkaa ku cunayo. Waan uga tacsiyeynayaa, waan la murugoonaynaa, xanuunka waan la qaybsanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu cadowga ka sii daaya caruurta Soomaaliyeed. Inta dambayna, dhalinyarada dambayna, ka fikira mustaqbalkiina oo tahluukada hagelina, oo naftiina khatarta hagelina, oo kuwa intay qurbaha tagaana sawir iska soo qaadan, dhalinyaradii soo qalbilulaya oo joojiya. Dhibaatada qurbaha taala waynu wada aragnay, waynu wada ognahay. Wax laga sheekayn kara ma aha. Shaqada taala waynu ognahay, cimiladeeda waynu ognahay. Wax wanaag ah oo waddankeenna aynu ka weyno qurbo kuma haysane. Waddankeenna aan aamino, oo inta waddan xora joogtaay, Soomaali qaar baan xorahayn oo gumaysi haystaay, inta xorta ahay dhulkaaga kadbo oo calfo oo Allah ku tuso oo ka shaqayso oo wax ku baro oo ku gaajo oo ku buko oo isagaa lagugu figeynaynin. Inta dulmiga ahe ka jirta sidaad uga saari lahaydna ka shaqee. Inta gumaysigu ku jirtana u heeliya, gabdhaha jeel ogaadeen xanuunka aynu aragnay iyo wiilasha xanuunka aynu ku aragnay, qurbaha lagu sameynayo ee lagu sameynayo saxaraha ka daran lagu sameynayana u naxa oo u heeliya Soomaaliya, wallaahi kuwa cuqubadooda Soomaali meel walba ku haysata. Haddaynaan u heelin kuwaas, maalin walba sidan ayna haysanaysa. Dhibka walaalkaa haddii in badan oo badan oo badan aad dugsato, adigu kuu imanaya. Hadalkaygu ujeedadiisu ma aha inaan leeyahay dhalinyaradan tahriibtay jeel ogaadeen baa laga soo cuqubeeyay, ma aha. Laakiin guud ahaan Soomaaliyeey ogaada, xanuunkaasaa jira, dhibaatadaasaa taala. Dad Soomaaliyeed bay maalin walba ku dhacaysa, ka baraaruga, ka toosa, u heeliya, u istaaga. Macquul ma aha in aynu maalin walba foolxumada aragno, kana dhiidhii weyno, oo aan wax ka qaadan weyno, oon cashir ka bara weyno. Wax macquula ma aha. Damiirka bini aadamku ma yeeli karo, ma qaadan karo, caqliga fayow ma qaadan karo,
qalbiga iimaanka ku jira ee muslimka ma qaadan karo. Wax aan maalin walba aan arkayno inaan cashir ka baran weyno waa qof aan noolayn unbaa qaadan kara, damiir dhintay oo aan caqli hagaya jirin unbaa qaadan kara. Waxaan leeyahay hadalkayga kaga baxayaa xilli waxa weeyaan runtii xilligii salaadii maqrib iyo afurkii baan la eegtay, waqtigaana igu simi waayey oo aan maanta dhan baan usoo haliilayay inaan intaa yare lifeka soo galo. Aad iyo aad baan runtii uga murugoonayaa, ula xanuunsanayaa caruurta Soomaaliyeed ee bahalku uu ku qalanaya qurbaha. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka samata bixiyo. Waxaan leenahay walaalaheen aan u heelino. Waxaan leeyahay walaalaheen aan u gurmano, gacan xoog la aan siino, gaar ahaan dumarka iyo dhalinyarada qurbaha joogow ee caruurtan ay ka agdhow yihiinow, kuwa ay u qayshanayaanow, hooyooyinka qaxoontiga jooga waad ogtihiin inayna lacag ku soo furtaan haynin, maamada yaanyada gadda ee markii hore laga yaabay inay Liibiya ya Allaah ku gaadhsiisay oo laga yaabay inay guri ama boos ay lahayd u gaday oo laga yaabay wax yar isku celcelinaysay carruurta kale wax ku baraysay ama ay noloshooda ka soo saaraysay inay isu soo faramadoobaysay wax ay ka daba keento ma haysato. Hooyada dhashay carruurtaas waxay ka daba keento oo kayda uma yaalo. Dadka ay sugayaan waa innaga, gaar ahaan dadka qurbaha jooga weeye. Waa inta wax haysata walaalayaala, waa bil Ramadaan, waa bishii khayrka, waa bishii sadaqada, way mudan yihiin. Qof walaalka ah oo dhibaataysan haddaad maanta dhibaatada ka furato oo aad hataad wax kale awoodin la qiirooto ood u ducayso, ajir baad helaysaa. Si miisaanka xasanaadka Ilaahay inoogu labanlaabo, aanu hagarbaxna walaalaheen, aanu heelino af iyo adinba, aanu heelino Soomaaliya arrintan aan iska wacyigelino, arrintan aan iska baraarujino, dhalinyarada arrintan ha iska baraarujiyaan, kuwa qurbaha jooga caruurta soo waalaya oo joojiya, kuwa dibadda, kuwa gudaha jooga ee iyaga laftirkoodu aan go-aan adag ka qaadanaynin oo caruurta in badan ka wacyigeliya. Wixii Ilaahay qadaray kolley way dhacayaan, oo wax walba waa wax qoran weeye. Ilmaha maanta Liibiya lagu seeteeyey ee lagu jirdilay way u qorayd, halkaa wuu tegi lahaa mar walba. Wax kasta oo dhaca, dadaal kasta oo loo sameeyo, halkaa wuu tegi lahaa. Waan yaqiinsanahay qadarta, waan ku samraynaa, laakiin waa inaan cashar ka baranno. Wax kasta oo dhaca waa in cashar laga barto. Ma aha wixii aad shalayto godkii aad shalay ku dhacday uun haddana inaad ku dhacdo. Damiir xumay kuu tahay, caqli xumay kuu tahay, garasho la-aan bay kuu tahay. Ilaahay markuu ku abuuray caqli iyo garaad ayuu ku siiyey. Wuxuu ku yidhi waddadaas iyo labadaa waddaa jirta, waddadana khayrki iyo waxay ku geynaysaa jannada noloshaada adduun iyo aakhiradaada, tanna waxay ku geynaysaa tahlukada iyo cadaabka aakhira ayay ku geynaysaa. Markii sidaas laynoogu sheegay, waa inaynu cashar ka barano maalmaha wareegaya nolosha, waa inaynu dhacdooyinka wax ka qaadano. Soomaaliya 30 sano ay kusii dhowdahay intuu maanta ummadda Soomaaliyeed burbursan tahay, waxay kusii dhowdahay 30 sano inta uun Soomaali dhexdeeda isku mashquulsan tahay, ee cadow weliba ka faa'iidaystay, ee maanta markii wax walba oo kaleeta laga soo roonaanayo dhalinyaradii Soomaalida ay ina xabsiyo qurbaha wadamo shisheeye ay burcadbadeednimo ugu xidhan tahay, oy tahriib ugu xidhan tahay, oo meeshaas caruurtaas maraysa lagu jirdilayo, oo badda ay liqayso, oo in badan oo ka mid ah raq iyo ruuc lahaynin, oo geeri iyo nolol lahaynin, oo meel ay ku dambeeyeen lahaynin. Dhammaan dhalinyaradan waa dhalinyaradii dhalatay intii waddanku burbursanaa, weliba intii ugu dambeysay, sannadihii ugu dambeeyey, 20 jirka iyo 20 jirka ugu weynyahay weeye. Waa mustaqbalkeenni ummadda Soomaaliyeed inta ugu badan. Marka 4 meelood loo dhigo, 3 meelood baa dhalinyara. Waxa dhimanayana waa dhalinyaradii, waxa cararaya waa dhalinyaradii, waxa isqarxinaya waa dhalinyaradii, waxa meel walba dhibaatood ku haysato waa dhalinyaradii. Dhulkan baase kala qaybinayaan 4 tan oday bakooradaha wata, dhulkan ay kala qaybinayaan yaa dhaxlaya, yaa qaadanaya, yaa loo kaydinayaa, yaa haya oo yaa haysta oo waddankan yaa iskale. Dadki iskalaha macirkay ka iman doonaan. Ma Itoobiya la siinaya iyada 90 milyan oo bad iyo beri ku filan toona lahayn, iyadan dhulkeedu gabaahir yahay, ma iyada la siinaya? Yaa loo kaydinaya dhulkan? Waa inaad fikirtaan, waa inaad fahantaan. Dadka aqoonyahanka sheegtay ee Soomaaliyeed ee imaqlaya meel kasta ay joogaanba, waxaan leenahay ka hadla arrintan. Culimada waxaan leenahay ka hadla, maalin walba wax yaroon macno lahayn ka hadlaya. Waxaan macno lahayn markaan leeyahay wax walba oo ummadda diinteeda quseeya macnuu leeyahay, macno weyn buu leeyahay. Laakiin nafta bini aadamka wax ka qaalisan oo maanta adduunkan lagu badbaadiyo, dee runtii qofka hadduuna noolayn diin ma aamini karo, diin ma haysan karo. Diinta anigaa ka soo horreeya, ruux ayuunu soo dhashay baa ka soo horreeyay, markaasuu qofku diin qaatay. Laakiin ruuxii diinta ku dhaqmi lahaa ama ilaalin lahaa ama haysan lahaa ama lagu tarbiyeyn lahaaba, hadduu meesha ka baxo, diinta keligeed miyuu jiraysaa? Dalkii keligeed miyuu jiraya? Culimada Soomaaliyeed arrinta waa inay ka diidiyaan
odayaasha duubabka waaweyn ee odayaal dhaqameedka ehe 4.5 wax ku soo doortay ummadda bakoorada u gilgilay ee garka cas arrintan ka hadlaan, siyaasiyiintu ka hadlaan, 4 siyaasi ee maamul goboleedyada kala qoqobay ummaddii xukuma ka hadlaan arrintan. Maanta arrinta hadday ka hadli waayaan, ha ogaato ummadda Soomaaliyeed inayna waxba u muuqanayn raggaas. Waa siyaasi, waa aqoonyahan, waa sheekh. Hadday ka hadli waayaan shacabka Soomaaliyeed oo isku tasho, caruurtiina badbaadiya, wax laydinkala qayb qaybinayo iyo wax qabiil laydinkala sheegaya ha ku mashquulina, danihiina ka raacda, siyaasi dantiina ka raacda, oday dhaqameed dantiina ka raacda, caruurta yaryar ee maalin walba hilibkooda lasoo warayo ee laynagu weyrixinayo ee la figaynayo, wallaahi haddaynaan ka dhiidhiin oynaan ka gilgilinin, weligeed bay ina haysanaysaa, weligeed bay soconaysaa. Farxad ku seexan mayno, murugadaasaynu qabaynaa. Xalay ma seexanin oo habeen hore ma seexanin oo qalbigaa igubanaya oo jirkaa igubanaya oo halkan anu hooyo Soomaaliyeed oo maanta ooyaysa meesheedii baan isdhigayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo walaybana halkaasoo kale taa isdhigaysaa, ilmahaagii oo kale weeye, ilmaha la figaynaya. Sidaad adigu kaaga u jeceshahay baa loo jecel yahay, sida uu kuu xanuujiyey buu xanuujiyey, sida qalbigu kuula guban lahaa wiilkaaga ama gabadhaadi buu hooyooyinkood qalbigu ula gubanayaa. Haddaynaan u haylinin, wuxuu yidhi ninkii ifka laysu yeeshay, haddaan aana kala weyna aakhira markaan tago miyaan ina adeer dooni? Maanta inoo baahan yihiin hiil inooga baahan yihiin. Qabiilka kuwii u xoog badnaaya maanta laydiin baahan yahay, kuwii siyaasadda u xoog badnaaya maanta laydiin baahan yahay, culimadii ay maanta laydiin baahan yahay. Maanta ha loo heeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, dadkii dhale ha loo heeliyo, ha la garab istaago Soomaali, ha tusto nimanka magafaha iyo waxa la midka, ha tusto inay dad jira yihiin, ha tusaan inay ummadoodu ay dad ka dambeeyeen caruurta, ha la tuso. Ayaan dhaweyd dhalinyaro kale oo xabsiyo ku xidha wadamo shisheeye, baa sidan oo kaleeta ka calaacalayay dad la'aanta iyo tabid la'aanta aan la tabin iyo qurbaha ay ku xidhan yihiin. Waa wax laga qiiroodo oo laga xumaado, maalin walba fool xumada ayna hortaala. Waa ku dheeraada waqti intaa leeg ma rabin inaan ku jiro, laakiin qiirada ila tagtay, qalbi xumada ila tagtay, calool ololka ila tagay, madaxana xanuunaya iyo qalbigana gubanaya. Dabkaasi aniga igama degaya inta ila midka ah, dabkaasi waa dab nagu shidan oo naga degin oo xanuunkiisu mar walba na saaran yahay. Waayo dad aan kaamira haynin oo maalin walba saas loo jirdilo, oo ehelkaygiia oo Islaam ah oo Soomaaliya baan xogogaalu ahay. Sidaa daraaddeed dadka kaleeta si ayna u dareemaynin baan u dareemayaa, si ayna u danqanaynin baan u danqanayaa, si ayna u xanuunsanaynin baan u xanuunsanayaa. Wallaahi maalin walba iyo habeen walba iyo saacad walba dad Soomaaliyeed baa gar iyo mar la'aan sidaa dhulkoodi loogu dilayaa, oo maalin walba sidaa gabdhaa loo figeeyaa, oo maalin walba wiilal baa sidaa loogu ciyaaraa. Dulmiga dhexdeenna ka jira ee ama gumaysigu sabab u yahay ama burburka iyo kala qaybintu sabab u tahay, dhammaantii waa inaan ka istaagno. Dhammaantii dulmi qof Soomaaliya ku dhacay, dhammaantii hadday haybsooc tahay, hadday tahay gumaysi, hadday tahay isu awood sheegasho, hadday kala qaybin tahay, waa inaan ka midowno, waa inaan ka istaagno. Wallaahi taasaa danteena. Kala qaybin danteena ma aha, kala kaydasha danteena ma aha, kala qoqob danteena ma aha. Inaynu isqaybino awoodeena kala qaybino waxay inoo keenaysaa inaynu dayacanno awoodeena. Soomaaliya dad yar baynu nahay, dad badan ma nihin. Haddaynaan awoodeena midaynin oo inaan isu keenin, oo bal ugu yaraan waxyaabaha ina mideeya maanta, waxyaala aynu ku kala tagsanahay, aynu ku kala fognahay, oon xilligan suurtagal ahayn baan ogahay, ood wada ogtihiin. Laakiin waxyaabaha aynaan ku kala tagsanayn ee aynu ka midaysanahay, aan isu taagno, aanu midowno, maskax caafimaad qabta iyo miyir, inagoo miyir qabnana bal aan ka hadalo, oon qof walooba ka fikir, maxaa dantaada? Qof walooba ka fikir Soomaali ma ka maarantaa? Qof walooba ka fikir yaa ehel kuu ahoon Soomaali ahayn? Qof aan Soomaali ahayn miyaa maanta arrintan ka danqanaya? Miyaa ka hadlaya? Miyaa damiir leh? Miyay taabanaysaa? Waa maya? Qofka caruurta yaryar ee la dabray yay ku muusanaabayaan? Ma qof aan Soomaali ahayn bay ku muusanaabayaan? Soomaaliya kusoo xiga, muslim baa kusoo xiga. Ka kusoo xiga ee muslimkaasoo maaha kaa garaacayaay, soomaa ka iyagoo shahaadanaya oo sooman oo musaafir ah, intuu figeeyey kaamira la kor istaagay, jirkooda qalaya. Qof muslim aynu u naqaana maaha, ma naqaana, waxay ilaahay baa naga yaqaane, sooma aha. Sidaas daraaddeed Soomaaliyey waxay isu keen dhaamaa ma jiro, innagaa waxay su'a, innagaa walaalaa, innagaan kala tegaynin, innagaan kala maarmaynin, innagaan kala googu'i karin, innagaan kala fogaan karin, innagaan layna kala dhexgeli karin, innagaa wax isu tari karna, innagaa isku tiirsan karna, innagaa isu baahan, innagaa jirku isku keen yaalla, innagaa eheloho meel ka wada nimid, innaga daaya waxa aan macnaha lahayn, iyo qabyaaladda iyo kala qaybqaybinta
iyo waxyaalaha yaryar ee mar walba aynu la soo taagannahay miidhiyaha ee saxaafadda ku baafinayno ee aan macnaha inoo samaynaynin ee ummadda lagu niyad jabinay aan inaga daaya. Soomaaliya waxaa inaga daaya. Dhallinyaradan maanta tahriibaysa niyad xumada iyo waxay dhulkii ay meelay joogaan iyo waxay uga shaqaystaan ay mustaqbalkood mugdiga u galay waa kala qoqobka iyo cidhiidhiga la geliyey. Innaga oo yar oo dhulkeenni ballaadhaya baa cidhiidh la geliyey. Xaggan waa maamul hebel, xaggan waa maamul hebel, halkaa ma gaadhi kartid, halkan ma istaagi kartid, ma kor bay u soconayaan marka caruurtii waa yahay. Waa sidaan sheegaya, ma kor bay u kaajayaano masamaday caruurtii aadayaan. Haddaba kuwaasoo kor bay u kaajeenoo badday ku daateenoo berrigaa lagu ciqaabay oo dhibaatada iyo falxumadaasaan ka dhaxalay. Waxa inoogu sababana waa waa 10 nin oo iyaga caruurahoodii waa hore intay la carareen oy la qaxeen oy qurbaha geysteen caruurtoodii ay meel u degan tahay weeye oo ay nabadgelyo u haystaan weeye. Intan alambaaysa ee dhibaatoonaysa ee la jirdilaya ee la xanuujinayana aan ka naxayni weeye. Kuwaas waa in gacan bira la iskaga qabto. Ummadda Soomaaliyeed waa inay kala qaybinta diido, dhallinyaradu waa inay kala qaybinta diido. Mustaqbalkan maanta ummadda Soomaaliyeed dhallinyarada iska leh, masiirka dhallinyarada iska leh, ayagaa waddankan u hadhaya. Ninka aan nafta aan cimrigiisu gaabanin ee waddanka sii joogaya waa ninka maanta dhallinyarada oday iyo nin gaboobay iyo siyaasi waqtigiisu sii tagayo yuuna iskii nacsiinin, yuuna idinkala fogaynin, yuuna idinkala qoqobin. Soomaaliya ee arrintan ka baraaruga, caruurta ha loo hiiliyo, Ilaahay aan ka cabsano, walaalayaalo qabyaaladda inaga daaya, kala qaybinta inaga daaya, wallaahi wax isu keen dhama ma jiro. Qof maanta Soomaali ii dhaama oo aanu carar si kastuu iigu daran yahay qofka Soomaaliga, si kastuu ii dhibaateeyo, si kastuu ii xanuujiyo, si kastuu wax ii yeelo, wallaahi qof Soomaali qof aan ka jeclaa inuuna jirin. Wallaahi qof Soomaali qof iga xigaa inuuna jirin. Wallaahi qof Soomaali qof aan kaga kalsooni badnahay inuuna jirin. Isku halayn kale inaana qabin. Adduunka intaa leeg Soomaali cidaan ahayn inaanan isku halaynna ka qabin, garabna ka sugaynin. Qofka Soomaaliga hadduu ku xumeeyo walaalkaa, xitaa isagu hadduu ku xumeeyo, inta uu ku gaadhsiinayaa waa uun wax walaalkaa ku gaadhsiiyey. Laakiin cadowgaas aan naxaynin ee cidlada caruurteennu ku cunaya ee gumaysiga Itoobiya ka mid yahay ee kuwaas magafuhu ka mid yahay, waa inaanu midowno, waa inaynu isu taagno, waa inaynu danaheenna garanno, waa inaynu mustaqbalka caruurteenna mugdiga ka saarno. Soomaaliyey, dhallinyaraday, haweenkay, ururada bulshaday, dadkii ummaddan madaxa u ahaa ee ama siyaasi ahaa ama oday dhaqameed ahaa ama culimo ahaa wax aamusiya ma garanaye. Dadkii dhallinyarada ahaayow bal idinku toosa oo qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo kala qoqobka laydinku sameynayo diida, aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Arrinta amrugada leh ee Soomaalida dhan taabanaysa, qalbigaana gubanaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbiga inoo qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa faraj khayr qabo ummadda Soomaaliya dhammaanteed inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta gumaysiga ku jirta inuu gumaysiga ka saaro, inta kala qaybinta iyo kala qoqobka lagu wadana inuu Ilaahay maslaxa dhexdooda dhigo, oo waxa ay ka midaysan yihiin danahooda Ilaahay tuso. Waxay Soomaali ka midaysan tahay oo aad u badan oo ay cid waliba qirayso ayaa dayacan maanta. Waxyaalaha lagu kala tagsan yahay waa wax yar, waxaana dib baa laga hagaajin doonaa. Laakiin ogaada Soomaaliyey, qof walowba ogow gurigaaga adigoo ku jira oo gurigaaga iyo aad sheeganaysa iyo maamulka aad sheeganaysa degan, haddana ogow inaad Soomaali cidi kuu dhaamin ogow, Soomaali cadow inayna isu ahayn ogow, Soomaali inay walaalo tahay ogow, Soomaali inay cadow leedahay ogow, cadowgeeda inuu ka faa'iidaysto ogow, Itoobiya inay ka faa'iidaysato ogow. Dhulkii Soomaaliyeed maanta dhallinyarada ka xoogsata ee wax ka qabsata ee ku nool ee shaqooyinka tu sare iyo tu yarba haysa waa Itoobiyaan. Dhulka ogaaday isaga warkiisa ha sheegin, qof dhallinyaro aho Soomaaliya ogaaday ka shaqayn maayo looma ogola. Soomaaliyana sidii baa lagu wadaa, laakiin ma suurta galaysa insha allahu ma soconayso. Hanka Itoobiyaana wuu soo jabay, wuuna soo gaabanayaa. Riyada beenta aan ay soo gaabanaysaa, riyada dhabta ah ee anigu ku riyoonaya iyo inta ila midka aba riyo yaa rumoobaysa insha allahu tacaalana khayr baa imanaya, faraj buu Ilaahay inoo furayaa. Laakiin wax walba sabab bay leeyihiin, waa inaynu sabab u noqono mustaqbalkeena wanaagsan. Waayo Ilaahay markuu ku abuuray, caqli ku siiyey, garaad ku siiyey, caafimaad ku siiyey, sharki iyo khayrki iyo jidoodka gala ku baray, wadadaasaa wanaagsan taasaa xun ku yidhi, wuu ku dhammaystiray. Sidaas oy tahay, haddana weli addoon baa tahay. Ilaahay inaad ku xidhnaato weeye, waa inaad tala saarato, waa inaad Ilaahay isku hallayso, Ilaahay inaad ku tiirsato weeye. Laakiin haddana waa inaad adigu wax qabsato ood adoo Ilaahay baryaya oo tala saaranaya oo ku tiirsanaya haddana inaad wax qabsatid weeye. Ma aha intaad meel fadhiisato Ilaahay baa wax siinaya inaad tiraahdo, ama intaad baabuur isu dhigto Ilaahay baa iga duwaya tiraahdo. Ma aha,
لكن waa inaad wax qabsato adigoo ilaahay isku xiraya. soomaaliyeey xumaanta iyo xiqdiga iyo dhibaatada dhexdeena lagu wareejinayo ha laga saaro ummadda, ha laga daayo. inta dhibaatada ku wada way is ogtahay, kala qaybinta inta ku wada way is ogtahay. ilaahay waxaan ka baryaynaa hadday hanuun leeyihiin dadka qaybinaya ee dhibaatada ku wada ee qabyaalada buufinaya ee xumaanta ummadda soomaaliyeed ka shaqeeya, ilaahay ha hanuuniyaan leenahay. ilaahay wanaagga ha tusaan leenahay. ilaahay khayrka iyo isjacaylka ha tusaan leenahay. ilaahay soomaali ma kala maarantay wanaaggeeda iyo maslaxadeeda ha tusaan leenahay. dhallinyarada soomaaliyeed ilaahay dhulkooda ha tuso, oo ilaahay dhulkooda ha u calfo, oo way kadban waayeen ilaahay ha tuso. dhibaatada wadankooda ay kaga cararayaan taa ay maanta u carareen ee u badheedhayaan baa ka xun, badda liqaysaa ka xun. wax ka xumi ma jiro maanta. dhibaatada saxaraha iyo dhibaatada badda wax uga xumi ma jiro. meeshay aadeen wax uga xumi oo dhibaatihii ma jirto. dhibaataday ka cararayeen aad bay maanta ugu rayn lahaayeen. allayaa maanta wareystay caruurta yaryar meeshay kasoo carareen, ay kasoo tageen, ay kasoo ordeen. alla maanta maxay leeyahay kugu celiya. alla maxay noloshoodii dib maanta u qoomamaynayaan. alla maxay maanta nidaamoonayaan. laakiin soomaali baan aqaana qalbi adeygeeda in badan baa meeshaa martay, in badan baa dhibaatadaa martay, in badan baa intay martay oy ku nabad gashay, haddana ka sheekaysay wiilal. waxaan arkay maal dhaweyto ku noqday wiil hargeysa jooga oo ka sheekaynayay foolxumada aan buu sheegayay, wuu soo duubay muuna qarinin. markuu saa u tegay isagoo qurbihii jooga oo jooga Finland miy ahayd meeshuu tegay, aduu Yurub taa meel kamida baraf isagoo jooga video uu soo duubay baan daawaday. isagoo hargeysa jooga oo hadda intuu ka samaystay ganacsi yar dhulkiisa ka shaqaysanay oo faraxsan baan daawaday. dhalinyaradana way wada daawadeen. waxaan ogeyn ayaantii ay ku qalimaysay doontii ugu badnayd ee soomaalidu ku haligantay awrka 100 ku dhinteen. dhalinyaro isla maalmi intay soo duubeen dhahay ma joogeyna, waanu tegaynaa ama waan dhibanaynaa ama waan noolaynaa baan arkayay. waxaasoo kaleeto wax loo adkaysan kara ma aha. caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. ninka dhalinyarada ah ama gabadha dhalinyarada ah ee ku dhiiranaya dhibaatadaasoo duqoniima idin tahay, ha ku dhiiranina. naftiina ha halaagina. waa aakhira la'aan, waa adduun la'aan, waa mustaqbal la'aan. meeshaad u ordisaanna waxaad ku raysataan haddaabad badbaadaan oo badda iyo ilaahay saxaarahaba idin dhaafiyo. meesha aad tegaysaan waa meeshaanu joogno. yurubta aad u socotaan waa yurubta la joogo, waa yurubta aan aragnay, waa yurubta lagu kayd eryanayo, waa yurubta aadan xorta ahayn, waa Australia, waa Maraykan. dhulkaaga meel kuu dhaantaa ma jirto. meel kastaba tag adduunka, meel kuu dhaantaa ma jirto. dhulkaaga aad u dhalatay haddaan markaa dhibaato khaas adiga kugu ah oo ku eryanaysaa jirin, meel kuu dhaanta oo waddankaaga aad uga cararto ma jirto. gaar ahaan xilligan maanta lagu jiro mustaqbal baa inoo soo ifaya. dhibaatada ummadda soomaaliyeed dhexdeedu way yaraanaysaa. dagaalku wuu yaraaday. dagaal qabiil hadda maanta ma jiro. haddii ilaahay kuusama ogolyahay intaa yaree kala qaybinta ee maamul maamulada as iyo maryaha yaryare calamada amo iyo dhibaato weyn maanta ma jirto. dhibaatada shisheeyaha, dhibaato inooga daran maanta ma jirtee. dhibaatada shisheeyaha aanu midowno, ta gumaysiga aanu midowno, cadowga shishe ee fog baa ka xoog badan innaga dhexdeenna waxa yaalla. xumaatada dhexdeenna ka jirta innaga soomaali haddaynu nahay naca dhexdeenna ka jira is-eryeedka qabyaaladda waxaas ayaa laga faa'iidaysanayaa. laakiin dhibaato kaloo innaga dhexdeenna maanta taalla ma jirto. dhibaatada gumaysiga iyo dhibaatada shisheeyaha iyo dalkan la doonayo in la boobo iyo dhulkan dadkiisiina la tahriibinayo ee la qixinayo, caruurtiisi la barakicinayo, isaguna barwaaqada saa isula hamishsay ayaa lagu socdaa. dhulkaasaa la doonayaa soomaaliyeed. dhalinyaroy dhulkaasaa la doonayaa. maanta waxay ahayd dad badan qurbaha inay ka guuraan bay ahayd, way caruurtooda qurbaha kala tagaan, oo qofkii maanta meeluu ku noqdo haysta oo tuuladii uu ku dhashay ama magaalada uu kasoo jeeday maanta aan ka baqayn in lagu dhibaateeyo inuu ku noqdo ahayd inaynu guure ahayd ma aha. maanta maalintii la tahriibi lahaa, wallaahi maanta maalintii la tahriibi lahaa ma aha. bixisaa wada caruurtan, qadar baa wada, ilaahay baa u qadaray, balaayaa u khaayirtay, waa loo gacan haadiyey, qadartaa u gacan haadisay. laakiin maanta maalinkay tahriibi lahaayeen ma aha, way kasoo gudbeen maalmo badan oo ay tahriibta uga habboonayd bay soo dhaafeen. maalmo badan oo dhulka soomaaliyeed maanta uu ka rajo xumaa baa lasoo maray. maanta soomaali rajadii baa u iftiintay, qurux baa usoo iftiimaysa, waxa burburkii baa laga soo kabtay, dowladaha la dhistay haba la kala qaybqaybiye, qof walba meeshiisuyuuba maanta joogi karaa, magaaladiisuba joogi karaa. sidaa ay tahay hadduu shisheeyuhu faraha kala baxay soomaali maanta, sidaa ay tahay ee ay maryaha badan samaysatay calamada ah ayayba maanta nabadii caana ku wada haysan lahayd. hadduu shisheeyuhu faraha kala baxo Itoobiya, faraha kala baxdo Balaaya, faraha kala baxdo reer Galbeed daayo, waxaan lagu soo dhex tuuray ama xag jira ama balaaya lagu sheega la daayo. waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed
ha fikiraan, dhalinyaradu ha fikiraan, dhalinyaradu qof walba maskaxdaada ka shaqaysiin, rag iyo dumar meeshaad kasta joog, waxba yeynaan ooyin maalinkay wax dhacaan. Waa inaynu intayna wax dhicin ka fikirna weeye. Waa inaynu biyahan iska moosno. Waxaa la yidhi dabayl iyo dab iyo daad iyo dabayl iyo dab midna lagama hortago. Waxa weeyaan markuu wuxuu dhacaya uu socdo, haddaad dabayl soo socoto tiraa waan ka hortegayaa, daway ku qaadi, dab hulaaqaya haddaad tiraahdo waan ka hortegayaana sidaasoo kale, biyuhuna waa sidaasoo kale. Saddexdaasiba lagama hortago, laakiin marka ay sansaankeedu soo muuqdo iyo inta ka horeysa ayaa wixii aad iska xidhxidhi karto iyo waxaad iska moosi karto iyo waxaad iska basrin karta la iska basriyaa. Dhibaatada maanta in aynu ka ooyeyno iyo qaracankan waa waxaynu shaqaynay, inagaa shaqaynay, midhaheedii weeye. Midhaheedii siday u tahay? Waxay u tahay marka ummadii la kala qoqobay ee cadowga dhexdeeda uu ka faa'iidaysanayo, ee la arag cadowga dhexdeeda ka faa'iidaysanaya, ee indhahu ay lugaha hoostooda tooshka ku hayaan, ee qofka Soomaaliga lugahiisa uu dhowrayo, afkiisa dhowrayo, laakiin shisheeyaha iyo danihiisa uu leeyahay iyo jarka uu degayo iyo shabaga uu daadinayo iyo qorshayooga fog laga fikiri waayey, markaasaynu meesha ka baxnay. Markaasay caruurteenni sahal dhaqaaqday, markaasay caruurteennu mustaqbalkoodii mugdi galay, markaasay muraayaday isku eegeen fool xumaysay mustaqbalkoodii, markaasuu ilmo weliba hortiisa u dhaqaaqay, markaasay isu wada gacan haadiyeen, markaasuu shaydaan ka faa'iidaystay, markaasuu mannaxe gacanta u galay. Hal qodob yaana ka tegin. Waxaa iigu xanuun badan nimanka Soomaalida ee af Soomaaliga ku hadlaya, ee maqlayna codkooda, ee caruurta meesha lagu jirdilaya ama jirdilaya, ee hooyooyinka soo wacaya, ee dhahaya haddaadan gabadhaada lacagta soo dirin waxaasaan ku samaynayaa. Fiiri, ma aha ninkii carabka ahaa qofka hadlaya, ma aha carabkii, ma aha ninka dadka soo wacaya, waa Soomaali, waa caruurta aynu dhalay. Maxaa caruurteena saa u galay? Bahalnimada maxaa ku kalifay? Innagaa ku kalifnay markaynu dhiigeenni cabnay, markaynu iscunay, markaynu isu nixiweynay, marka caruurteenni loo nixiwaayo, caruurtan yaryaree derbiyada taaga dhulkeenii, ee derbiyada ku silcaysa, ee masaakiinta, ee gaajaysan, ee gacanta inoo hoorsata, ee markuu kusoo tuugsado uu gacanta ku hoos urta biyaha lagu shubayo, ee caruurtaada intaa dergisa isagoo gaajaysa kula jooga weeyaan, kuwa aynaan u naxaynin, ee aynu markay gaajaysan yihiin ee yaryar yihiin naxariista u geli weynay, ee dhibaatada ku samaynay, ee la takooray, ee la faquuqay, ee bulshada ka dhexbaxay, ee dhaxantu banaanka ku dishay, markuu weynaada magafo noqonaya. Taas iga gunta haddaydan ku baraarugsanayn. Caruurteena derbiyada taagan ee ama orfanaha ah ama caruurta waalidkood inteena ama kuwa qadartu ku dhacday banaanka u saartaya ee xabagta dhuuqaya ee banaanka dhacdhacaya ee dhaxantu dishay ee gaajadu dishay ee weligood naxariis arag, kuwaasi marka ay weynaadaan ee xoog yeeshaan, kuwa weeye kuwa gabdhaheena kufsanaya, kuwa weeye kuwa raggeena ciqaabaya, kuwa weeye kuwa cadowga inoo adeegsanayo ee ama uu hubka ku xidhayo ama magafa noqonaya, waa kuwa weeye. Sidaa daraaddeed caruurta waa inaynu si fiican u korsano, waa inaynu u naxariisano, agoonta waa in loo naxariisto. Kuwa derbiyadii dhaxantu haysa, dadka waddankoodii jooga ee dhaxantu ku hayso, ee gaajadu ku hayso, ee kabala, ee derbiyada waddamadan aan joogna, miyaad aragteen caruur tuugsanaysa derbiyada joogta? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen ilmo intuu isagoo yar banaanka la dhigay ku weynaaday banaanka sidii u jooga oo meelahaas iska joogjooga, miyaad aragteen? Oo gaajaysan, miyaad aragteen? Xataa kuwa waddamadan aan joogno oo kaleeta u dhashay, ee markoodii hore waddanka lahaan jiray, ee asal u lahaa, ee laakiin maanta waddankii dad kale leeyihiin, waa la dhaqaalaya, guryaa loo dhisay, xoolaa la siiyey, meel bay degan yihiin, iyagu ha iska noloshooda ha iska xumaatay, laakiin haddana waa dad la xanaaneeya weeye. Naxariis baa qalbigooda ku jirta, laakiin ilmuhu markuu ku koro naxariis darro, marka bulshadu u naxariisan weydo, marka bulshada laga takooro, marka bulshadu ay indhaha ku fiirin weydo, markuu ku dhex gaajoodo, ee ku dhex dhaxamoodo, ee ku dhex bukoodo, ee wax dhakhtar geeya u waayo, roob wax ka xareeya waayo, dhar u gashado waayo, wax waxbara waayo, diin la bari waayo, waxbarasho kale la geyn waayo, naxariislaa wuu noqonayaa. Gabdhuhu kufsanayaa, hooyooyinku kufsanayaa, gudaha waddankiisu ka samaynayaa waxaas. Hooyooyinku boobaya, dariiq uu istaagay, qaaduc dariiq buu noqonayaa, sifadaas uu yeelanayaa, wuuna u qalmaa inuu sifadaa yeesho. Haddaba bulsho caafimaad qabta oo fayow haddaynaan abuurin, haddaynaan caruur la tarbiyeeyey oo loo naxariistay dhalin, waxba inooguma taalo caruurtaynu dhalayna. Waxba caruurtan la daadinaya Soomaaliyey kuuguma taalo. Ayagaa wan iyo waraabe isku noqonaya, wan iyo waraabe si aynu u noqonin. Soomaaliya istaba qabo, istaba qabo, ka dhibaataysan ha loo naxariisto, kaka soo carara cadow, gacantayaan cadowgii loo gelinin.
dhalinyarada cadowga kasoo cararaysa ee intay dhulka soomaaliyeed badaan cadowgii lagu celinayo iyaguna magafo kaley noqonayaan. Waa kuwa maanta iyaguna qoryaha loo wada dhiibay liyu booliska loo bixiyey ee soomaali sanka xabadda ka wada geliya weeyaan. Waa kuwii sidaasoo kale intay dhulka ogaadeeya ka carareen oo ay soomaaliya tageen cadowgii loo soo gacangeliyey ee joologaadeen lagu soo wada jirdilay ee xiniyaha kelbad lagaga soo wada qabtay ee hadday gabadha ahayd naasaha kelbad lagaga soo wada qabtay ee lasoo cadaabay weeyaan kuwa maanta liyu booliska aad u taqaana, kuwa qoriga heegaysan ee maanta hilibkii soomaalida cuna ee qoriga Itoobiya wada, waa kuwii aad soo ciqaabteen soomaaliyeey. Kuwa magafa la shaqaynaya waa caruurtii derbijiifka ahayd aad ciqaabteen eedu nixi weydeen, wallaahi inayna cid kale ahayn, cirka kamayna soo dhicin. Waa caruurteennii, waa wax laga xumaado oo laga xanuunsado. Wiil soomaali ah, gabadh soomaaliyeed oo tahriibaysa, oo dhibaataysan, oo gaajaysan, oo sooman, oo walaashii ah, oo hooyadii oo kale ah, oo habaryartii oo kale ah, intuu figeeyo oo wixii la doono lagu sameeyo uu kor istaago inuu hooyadeed soo waco uu yidhaa eeyaa lacagta soo dir haddii kale waan kufsanayaa inuu yidhaahdo maxaa inoo hadhay maxaa dambeeya foolxumo intaa ka badan oo aad sugaysaan maxay tahay soomaaliyeed maxaa hadhay ood sugaysaan waxba inooma hadhin wallaahi haddaynaan si dhaba u toosin oo si dhaba u baraarugin oo si dhaba u xisaabtamin oo ilaahay aynaan u noqonin in badan bay foolxumadaas ina hor ooleysaa in badan baynu ooyeynaa in badan baynu markay wax dhacaan qaaq dhahaynaa oohina waxba inoo qabanin markay wax dhacaan in badan baynu isku soo yaacaynaa. Maanta social media wax kalama haystaan, dhalinyaradaasa haysata berrina waa la ilaawayaa. Naxariis darrada inagu jirta iyo caruurta naxariis darrada inu tusinay dib ha loogu noqdo. Caruurta waddankooda ku dhibaataysan ee naxariis darrada ku koraysa ee agoonka ah iyo kuwa maaragtay derbijiifka ah ee dhibaataysan ha la dhaqaaleeyo, ilaahay ha looga cabsado, ilaahay ha lagaga baqo cuqubadooda ina rogaysa. Kuwa la takooraya takoorka ha laga daayo, kuwa la qoqobaya qoqobka ha laga daayo, kuwa la haybsoocaya haybsooca ha laga daayo, kuwa gumaysiga loo gacangelinaya ha laga daayo, ninka laga tabaroon yahay la isku taagaya Soomaaliya daah, qabyaaladda daah, qoqobka daah, kala qaybqaybinta daah, ducfinimada daaya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha baraarugaan. Maantaan leenahay maanta ha baraarugaan, bal aan idinka ogolaana dhulka inaad kala googaysaane, horta caruurta noogu soo celiya, dhulka kala gooyabe bal horta caruurta ku soo celiya. Aad kala qaybqaybisaan oo maamul goboleed kala sheegataane dadkaad ku shacabka idin noqon lahaa nin walowba bal soo cesho, bal caruurtii aad dhulkan aad leedahay maamul goboleed baan aan ka talinaya aad leedahay nin walowba ku soo celi caruurtii lahayd, dhalinyaradii ku soo celi, ciddii shacabka kuu noqon lahayd ku soo celi, cadowga ka soo furo, ka hadla, damiirkiinu ha dhaqaaqo, tusa qalbigiina hooyooyinkaas ooyaya, dareenkiina tusa, la qaybsada haddii aad wax kala qabanayn, tusa qalbigiina tusa oo na tusa inaad damiirkiinu nool yahay na tusa ayaan leenahay, ka hadla baan leenahay. Haddaydaan ka hadlin oo aad wixii niina sii wadaan ma garanayo waxaan idin idhaahdo, wallaahi waxaan idin idhaahdo ma garanayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa xumaatay, shacabka Soomaaliyeed shacab wanaagsan buu ahaa wuu xumaaday, qalbigiisaa la kala furfuray, quluubtiisaa la degay. Soomaali waa dad duu wanaagsan, waa dad sunnaxa, waa dad isu naxariista, adduunka way ka tilmaaman yihiin Soomaali mooyaane. Qof aan Soomaali ahayn oo bini aadan ah oo qof meel ku dhibaataysan oo la yidhi una garanayn u gurmanaya, dowlada unbaa u gurman kara, UN unbaa u gurman karta, laakiin shaqsi caalamka jooga oo kale isagoo shaqsiya intuu maqlo qof baa dhibaataysan gurmanaya Soomaali baa laga helaa. Dad marku ruux wax ku dhaco isla xanuunsanaya Soomaali baa laga helaa. Dad marku ruux wax haysta ka kala wixii uu haysta wax ka siinaya ama ehelnimo uga siinaya ama Soomaalinimo uga siinaya ama darisnimo uga siinaya Soomaali baa laga helaa. Ruuxyaabahan ku kala tagana way yaryihiin, waxa ina qaybiyaa way yaryihiin, waxa aynu ku kala maarmi karaa waa wax yar, maba kala maarmi kare. Laakiin haddaynu isku dayna xataa inaan kala maarano, wax yar weeye waxaas waa wax aad u fudud. Waxa inaga dhexeeya ee aynan ku kala maarmaynin, ee aynan ku kala tagaynin, ee aynan ku kala go'aynin, ee aynan meelo ugu kala dhaqaaqaynin baa badan. Haddaynaan marka waxaa xal u helin oo aynaan ilaashanin oo arrimaha aan ka shaqeeyay nolosheena iyo dhibaatadeena iyo xumaanteena iyo wanaageena aasaasiga u wada noqon kara, haddaynaan ka tanaasulin arrimaha aan ka shaqeeyay ee caruurta naxariis darrada ku koraysa ee ka dhiban ee gumaysiga ka cararay cadowga loo gacangelinaya ah, Soomaaliya maanta ha la soo gaadha. Maanta xilligan aynu joogno waa in uuna nin siyaasi awood yeelanin, awooda siyaasiga waa inaan la wareegno, shacabku waa inuu la wareego, qof Soomaaliya waa inaan dhul Soomaaliyeed lagu dhibaataynin, waa inaan lagu takoorin,
وإنا وحلقو يالين وإنا عدو لوغو قعنقلين مركاسينو سومالي داما نقونينا مركاسان قف كستو سومالي هو كو احترامي كرا مركاسين سوض احترامي كرنا مركا قف سومالي وغادا إنو دور سومالي يتشوغو لكن أسوغو دور كا سومالي يتشوغو قف كاس وغو دون آمي سنان كرو مركاسينو سومالي نهي مركاسينو حقية چيني ومدني مدينة إيا شرف تينا مركاسا رمي استرني مركاسينو مستقبل كا عرور تينا إفيني مركاسينو مقدقة كبحني هلاقن إنو غصو عدا مركاسينو كبحينا لكن إنتا إنو أفر أضي أقل حدحرانا أقل قوقوبان نهي ee midba uu koox meel ku haysto ee maalkay dhibaato dhacdana ay ino gabanayaan kuraasta hoosteeda galayaan war Faisal Cali waraab xitaa way maanta Faisal lama aamusay inta kala baba hadli jirayna Faisal lama aamusay siyaasiyiinta Soomaaliyeed Faisal baa ka hadli jiray Faisal lama aamusay wallahi billahi waa tacab qasar in haddana maalin walba kumanaan ay maalin walba soo kiciyaan kumanaan ragaas aamusani ee maanta caruurtaas iyo hooyooyinka oo ay aanu gurmanaynin maalinka iyagu damcaan inay istaadaan kulligeen baa wada kacayna maamul goboleed walba wuxuu soo kicinayaa intaasoo kuna dhalinyaro intaasoo haweeno gambada gilgiley wada weer cas xidhan ood mooda balaaya inay ku dhacday buu soo kicinayaa halka coobaha abayn wada kicinayna qowladaasaan abuurka wada kicinayna maantana awa qabiilki xataa way ku muusanaabayaan awa qabiilki awa reer hebelki awa inaadeerki awa tolla ayaydi tolkii awa qabyaaladii awa xataa qabyaaladna ugu gurmano waa wax aad looga xumaado aad wax looga xumaado weeye kolay kolay aniga iyo in badan oo ila madii maalin walbaan saas u ooyna maalin walbaan u murugoona maalin walbaan u qiiroona maalin walbaan u qaracana dad ayna kaamir haynin oo aan cid ka war haynin oo aydan Soomaali ay rumaysanaynin oo xataa intaad soo dhiibtaan oo soo garba duubtaan haddana aad inkiraysaan maalin walbaan u murugoona maalin walbaan xanuunkaas dareema qalbigayga maalin walbu gubtaa laakiin الحمد لله صومالي بان هاي قف كستو صومالي ان كان حيا كاي دباتي يا كاي يا كاي لبدا بوان جعل هاي صومالي بان هاي صومالي نيمان كو فانيا صومالي نيمان كو ديمانيا يا اسلام نيمو الحمد لله الهي بان كو مهدينينا صومالي ان انا الهي بان كو مهدينيا الهي بان كو مهدينينا صومالي انو نغا دغي او جيسكا افريكا اينو دغنهي الهي بان كو مهدينينا والله وحينا نسيلين انو اينو غدين دباتينا اسكو هينين ما تالو dhibaato aynaan isku hayn Soomaaliya ma taalo murugo aynaan isku keenin inaguma dhicin innaga isku keenay innaga sabab isugu ah qoom wax ayna kasbanin kuma dhaco dad muslimiina baynu nahay maanta bil rabadaan baynu ku jirnaa maanta la wada toobad keeno qof walba dhibaatada intaad adigu hayso gacanta ka qaad qabyaalada faraha ka qaad ummadaad kala qaybin faraha ka qaad dad baaban xataa bisha rabadaan dadka intii ugu sharbadnayd laqwiga iyo sharka ka shaqayn jirta xitaa way xishootaa laakiin shaydaankii la xidhxidhay dad baa bedela dad insi ah oo dhar qaba ayaa shayaadiintii markii la xidhatii waaweynayd shayaadiintii saqiirka ahaa dad insi ah oo dharka insiga qaba ayaa lamid ayaa booskii shaydaanka weyn u galay oo shayaadiin noqday ilaahay shaydaan inagama dhigo ilaahay toobada inuu ina haleeshiyo ku ducaysta war ilaahay ka cabsada wallaahi qof walba maalin aadan hadli karin oo aadan doodi karin oodan nagnaglayn karin oo coobahan aad kicin iyo kibirka iyo afkan aad abuur ka sii daynaysa maalin bugo ayaa wallaahi carabkaagu maalin bu qallalayaa wallaahi marbaad adiga oo dhan aad odhanaysaa ilaahayow yaa marii celiya adduunkii camal aan soo samaysta marbaad ahaysaa qabiilkan waxba kuu tari maayo waxba kaama oga maanta maynu wax u tarno oo kuwaas waraabuhu meesha ku cunaya maynu wax u tarno kuwaasaa inala qabiil qof ilmo walbo maanta cabaada iyo qabiilkiisi baynu nahay maynu wax u tarno qabiil maynu wax ugu tarno wax qabiil inoo taraya inoo ma jirto qabiil wax inoo tari waa meel inageyn waa meel inoo dhaqaajin waa ummadiibu inaga dhex saaray inaga takooray walaalayaalow soomaaliyeey gaar ahaan dhalinyaradan la hadlaya aru dhalinyarada soomaaliyeeday haddaydan mustaqbalkiina mugdiga ka saarin waxa silcaya ee qaxaya ee barakacaya ee noloshooda sagseegu ku dhacay ee waxbarasho la'aan iyo silac iyo ku la hubeeyo iyo ku la gubo iyo ku la tahriibiyo iyo kula takooro iyo kuwa isma geydaan la yidhaahdo waxa la leeyahay dhammaantii soomaaliyeed dhalinyaradii weeyaan dhalinyarada weeyaan dhalinyaraday haddaydaan ka fikirin mustaqbalkiina oo aydaan si dhab oo mugla oo miyir qabta uga fikirin mustaqbal ma yeelanaysaa
caruur aad dhali doontaan ood mustaqbal u yeelaysaan hadee maba jirta. Muxuu dhalayaa kuwaas halkaasi lafahoodu qurbahaas waxay wada yaalaan saxarahaas? Kumanaan dhalinyaro abaa saxaraha lagu iloobay oo war laga hayni meelay ku dambeeyeen, oo waraabuhu ku cuno lafahooda meelaha ay daadsan yihiin oon la aasin, oo silic lagu soo koriyey, oo dhalinyaradii intay dagaaladii dhaceen dhalatay oo miidhan ee silic lagu soo koriyey, oo tabar la'aan lagu soo koriyey, oo dhaqaale xumo lagu soo koriyey, oo hooyo rafaadsan oo qorraxi hayso ay dhinacna noloshoodii uga raadinaysay, waxbarashadoodii iyo waxay ku noolaan lahayn ay uga raadinaysay. Aad baan uga xumahay, aad aad baan uga xumahay, wallaahi aad baan uga xumahay. Hooyo soo tacabtay oo intaasoo sano 20 sano, 18 sano, 25 sano, 7 sano, wiil ama gabadh kusoo tabcaysa oo nolol xun la soo martay, oo usoo dhabar adaygtay, oo qorrax usoo fadhiisatay, oo usoo silicday, oo dharku ku kor cadaaday, oo nafteedii ilowday, oo doorsoontay maalinkay istirmaantu hana qaada wiilkaaga ama gabadhaadii, in uu halkaa intuu tacabiro uu maanta magafa halkaa ku seeteeyo, oo xabadka dhulka intuu u saaro uu tuubo la dhacayo loo soo sawiro, oo jaqaaqdiisa haddana dhegta loo saaro iyadoo kuwii kaleeta haddana la tacaalaysa, wallaahi waa wax laga xumaado, waa wax laga qiiroodo, waa wax qofka damiirka la dhibaya, wallaahi qofka insaanka wax dhibaya weeye, ruux iimaan ku jira wax dhibaya weeye, qof Soomaali la ah oo dubka ugu yaala wax dhibaya wax xanuujinaya weeye. Haddaynu iimaan leenahay maanta oo in yaroo iimaani Soomaaliya inagu jiro, hadduu iimaanka inaga dhammaaday, laakiin insaannima in yari inagu jirto. Bini aadan haddaynu nahay, ehelnimadii kasoo tag, islaamnimadii xaggaa dhig, inaynu wada dhalan xaggaa dhig, insaan haddaynu nahay. Bini aadamkan adduunka dadkan ku nool xaawiye aadan bay ka yimaadeen, dhammaantood waa walaalo asalkoodii. Haddaynu insaannimadaa wadaagna Soomaaliya, dhalinyarada ha loo gurmado, dhalinyaradaa gacan ha la siiyo, ha la isu taago. Ilaahay aan ka baqno walaalayaalo. Qodobka labaad aan ku celiye eh, dulmiga dhexdeena aan isku samaynayna ha la hor istaago, ha la joojiyo. Kala qoqobka Soomaaliya ha la joojiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala qoqobka diida jabiya gidaarada, sida ay meesha u dhaxaysay magaalada ahayd Gaalkacyo, ciidii u dhaxaysa sida habeenkii farmaajo la doortay, dhalinyaradu u saydheen u kala kaxeeyeen derbiga kala qaybinta dhalinyaro jabiya, dibadda ku jabiya, gudahana ku jabiya. Kala qoqobka diida butaaca, sidii maaragta xoolo la horay oo biyo lagu sii daayay jeedha, waxay odayaashan ay derbiyada idin kala dhidhisayaan jeedha. Kala qoqobka diida, kala qoqobka diida, kala kaydashada diida, kala saarsaarka diida, idinka unbaa walaal ah. Ninka maanta intuu tahriibay halkaa tagay ee ka badbaadayo ee maanta dhalinyarada halkaa martay, qaarkii ka badbaaday Yurub tagayo, macalimiin baa tihiin ummadda waxbara, casharkeeda bara. Anigu hadda anigan idin la hadlaya Roode Ibraahina, waan ka xumahay marki hore maana magacaygaydu ku bilaabin, Roode Ibraahin baan ahay. Anigan idin la hadlaya wax badan baan macalin ku ahay, waxaan macalin ku ahay wax badan oo dad Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedeenu isku aynigeenahay ay heleen baan helin, wax badan ay arkeen baana arag, wax badan oy kusoo naaloodeen baana ku naaloonin. Qaxoontinimo baan ku dhashay, maantana qaxoonti baan ahay. Anigu qaxoontinimo baan ku dhashay, qaxoonti baan ku dhalay, weli qaxoonti baan ahay, weli xorriyad maana dhadhaminin. Dadka Soomaaliyeed xorriyadda dhadhamiyey, kuwan hadda tahriibayaana xorriyad mayna dhadhamin iyaguna. Waa ilamid, waayo burburkii intii ka dambeysay macaankii dal iyo dowlad iyo qaran lahaa mayna cidina dhadhamin. Intii ka horreysa unbaa la dhadhamiyey. Si aan u dhadhamino macaanka xorriyadda, si aan u dhadhamino macaanka nolosha, macaanka noloshu waa iimaanka horta koow. Alxamdulillah, ilaah wuu inagu irsaaqay, aad baan uga dheregsanahay kaas. Alxamdulillah, ilaahay baan ku mahadinaynaa inuu muslim inaga dhigay. Wax ka wanaagsan oo qof bini aadan ilaahay siiyey oo noloshiisa macaan u sameeyey iimaanka ma jirto. Horta alxamdulillah, ilaahay baan ku mahadinayaa, kaasaan haystaa, kaasaan ku dheregsanahay, kaasaan ilaahay ku mahadinayaa. Alxamdulillah, mar walba ilaahay baan ku mahadinayaa ilaahay muslim iga dhigay. Waxaa kaloon ilaahay ku mahadinayaa inuu Soomaali iga dhigay, ilaahay baan ku mahadinayaa inuu Soomaali iga dhigay, Soomaalida aan ka cabaadayo ee dhaliilayo inuu ilaahay iga dhigay. Aad baan u jecelahay, aad baan ugu faraxsanahay. Ma jirto cid aan ku doorsan lahaa inaan Soomaali noqdo, cid aan ku doorsan lahaa ilaahay ma abuurin. Waa wax weyn, nicmo weyn weeye markuu ilaahay muslim iga dhigay, Soomaalina iga dhigay, nicmo weyn weeye. Ilaahay hayna wada tuso, ilaahay hayna wada tuso,
استعيل إلهي قلبيين هوذا قليو وناك إلهي قلبيين هوذا قليو شرفت إيه موقتي أنا الصومالي إيه قد موقتي إيه إنت إلى فكرك إلهي هيدن قد تصو وناك قفك الصومالي قد كنت احتيري إسلامك إلهي هيدن تصو طلق ومدى الصومالي يدو إلهي دتشي إيه وقيس كأفريكا كغباري إيه سيدو أنا يقيم إيه ليه إلهي هيدن قد تصو إلهي قرحضة إيه شرفت إيه قيمها الصومالي إحدى إيه قبل نعمة إيه هيدن قد تصو والله هدينا وضع أكل هاي قبيالات إنو مرد دانتين والله حدي وحا أن دريمي يا صومالي ما أنت أي وضع دريمي لهي وحا أن دريمي هدي صومالي وضع دريمي لهي وان هو إنينا ما أنت دبات تداس تالي وان هو إنينا نكالاقو قبنانين وان هو حتى إيه وأمام القبلة دي ذا إيه بلاي ذا إيه وحا لين وضع تورو يتيرو حدنا إنا نقوي كأهان لهي نيادة نيادة قوي لغا نقضى قلبي قال لغا نولا ذا qofka bini aadamka meesha hogaamisa ee uu ka noolaada waa qalbiga. Qalbigu hadduu kaa dhinto ma noolid. Haddii aad tahay qof muslim sheeganaya oo iimaankaagu daciifana ma noolid. Oo iimaankaagu mugdi galo uu engego qalbigaagu ma noolid. Iimaanka qalbiga noolay. Ilaahay iimaanka haynagu sugo. Ilaahay toobada haynagu sugo. Ilaahay diinteena macaan ee cadaaladda ah ee dimuqraadiga ah dimuqraadiga la sheego waa diinta islaamka macaankeeda ilaahay hayna tuso ilaahay cadaaladeeda hayna tuso ilaahay siday wax noogu kala dhigdhigta ayna waxba u dhaafin ilaahay hayna tuso dhibaatadu waxay inagu dhacday markii aynu noqonay dad muslim ah haddana aynu muslimnimadii iyo iimaankii iyo diintii aynu sheeganayna wada ka garab jeexana wada kale oo halkaa gasha oo qalqalloocda oo qodxa badan oo meel baas u socota markaynu ka garab jeexanay markaasaynu horta lunay ilaahay wadada saxda ah haynagu duwo wadada saxda ah waa diinteena oo aynu ku dhaqanno waa cadaalad aynu isu samayno waa naxariis aynu isu galo waa qalbigeenna oon wanaajino waa inaynu iscafino oo qof walba walaalka aad cafidid waa inaynu isjeclaano waa inaynu wax isu tarno waa inaynu isu hiilino bedelkeeda maxaynu isku samaynaynaa maxaynu bedelkeed isku samaynaynaa ha iska khasaarinina dadka komadiyada soo qoraya ee laga yaabo inay ama hadalkayga ku faraxsanayn ama aynan si ila aragow kuma qasbanid walaal qof kasta oo meesha soo galow kuma qasbanid inaad fikirkayga qaadid kuma qasbanid kuma qasbaya anigu fikirkaygan hadlaya dareenkaygan hadlaya soomaali baan la hadlaya waxaan sheegayaa soomaali buu quseeyaa qofkan soomaali ahayna halkaa soo galow waad gardaran tahay afaadooyinu ku hadal qof aan soomaali ahayn lama hadlaya maanta qofka soomaaliga ah ee halkaa soo gala unbaa la hadlayaa ruuxaan soomaali ahayn kuma qusay hadalkaygu marka ha dhegaysana iskaga bax ma qasbanid kuma soo qasbino kaale daawo kuma dhihin kaale meesha isoo fadhiiso aniga dhegaysa kuma dhihin maana ku qasbin qof uuna qofkii ku qanacsanowna waa kaas qofkan ku qanacsanowna iskaga bax waa bil rabadaana haysdambaajinin mana ku akhrinayaba koomadkaaga ha iska khasaarinin waxay isheedu ku dhacday qof dhahaya ruux kale abhinayo dhahaya hebelow meesha xanuunka kala bax ha iska wado waxaan ka hadlayaa anigu waa xaqiiqo aad wada ogtihiin aad markaati ka tihiin waa wax soomaali quseeya waa waxaad la wada xanuunsan tihiin waa waxaad la wada ooyaysaan maanta wax kale kama hadli waanan ka hadlayaa waanan ka hadli jira weligay dhibaatada soomaaliyeed intaa noolahayna waan ka hadlayaa intaa noolahay soomaali baan ahay soomaali baan ku faanayaa soomaali baan u hiilinayaa soomaali baan u dhimanayaa soomaali baan difaacayaa soomaali baan ahay qofkii soomaali ah baan la hadlayaa dadka meeshan soo galayeen soomaalida ahayn ee ama itoobiyaanka af soomaaliga bartay ah ama kuwa magaca soomaalida wata ee qalbiga ka dhintay ee iimaanka ka dhintay ee ka arraday ee damiirka ka dhintay ee qalfoofka madhan ah waa kuwa na rogaye kuwa mar baan usoo jeedsan doonaa qalfoofka qubka madhan ee jinsiga soomaaliga ah laakiin qalbigii iyo iimaankiiba ka dhintay ee korka uun soomaaliga iyo magaca ka kuwa mar baan usoo jeedsanayaa ma aha galabta lama hadlayo galabta qiira waxay ahaysa caruurtaas xabadka dhulka ku haysa barooranaysa iyo hooyooyinkood baa la ooyaa galabta waxyaalaha kaleen ku dardarayaan dee waa xanuun igu taagan oo fallaadh igu taagan oo gumaysiga itoobiya la yidhaahdana waan ku soo darayaa kolba taana iyadana dayn maayo xataa habeenkii markaan seexdo marmar baan ku qarwaa gumaysiga anoo ka hadlaya marka qofka ay dhibayso qofka ay dhibayso inaad itoobiya soo hadal qaadow u dhimo wallaahi intaan noolahay dayn maayo intaan noolahay itoobiya
dayn maayo sheeko walba waan ku soo dari. Aroosyada marka la tago xataa waan ku daraa, marka loo tahniyadeynayo dadka la is aroosaya iyo caruurta dhalata marka loo tahniyadeynayo xitaa waan ku daraa nacaybka Itoobiya aanu qabo. Ma qarsanayo qofka Soomaaliga ee halkaas soo galo ee bukow ee cudurka aan garanaya hayow, Ilaahay ha ku shaafiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Haddaan caafimaad lagula damcin oo tirada ku godgeli oo qalfoofnimada ku godgeli oo cudurka ku hayo ku godgelina ummadanada muslimka ee Soomaalida xalaasha Allah kaa qabtaan ku leeyahay. Rabbi ha kaa qabto, Ilaahay ha kaa dabro, sharkaaga Ilaahay ha naga qabto. Cadow baa tahay adiga, cadow baad u shaqaynaysa Itoobiyaanka, aba sharkiina Allah naga qabtaan leeyahay. Sheeko kasta waa ku dari Itoobiya, dac miyaad dhahaysaan mise waa dilaacaysaan? Qofka aad dhegaysan karin Itoobiya in wax laga sheegow, ka bax meesha, waan ka sheegi, waa cadow, waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadowgii soo jireenka ahaa, waa cadow caruurtanadu inay tahriibaan sababta u ah Itoobiya sababa, waxba yaan afka laga leexleexin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa isku daraya, isku diraya, ee kala qaybinaya, ee kala qoqobaya, ee quluubtoodii cudurka ku kala dhexrida waa Itoobiya. Kala qoqobka iyo kala qaybinta iyo dhibaatada iyo degid la'aanta iyo saldhug la'aanta caruurta la yaacaysa sababta asalka u ah waa Itoobiya. Afka wacad lagama dhowro, idinka igu soo leexiyay Itoobiya ka dambaysa, Itoobiya sabab u ah. Anigu haddaan anoo gurigeyga mayraya haddaan kufay, Itoobiya yaa i kufisay. Anoo kufay oo biyo aan ku masaxayo ku kufo ku turunturooday, Itoobiya aanu haystaa. Wax kala idinkuna ka hadlaysaan, wallaahi Itoobiya sabab ah. Kala qaybinta ummadeena, dhibaatada lagu hayo, isnacaybka, kala qoqobka, maamulada, balaayada, siyaasiyiinta midba maalin adda sabab wax loogu soo sheegayo, Itoobiya sabab ah. Meeshaasuu dabku ka shidan yahay, halkaa ma aragta, halkaas haddaydan halkaas iska soo xidhin Soomaaliye inay Itoobiya cadowgiina tahay, maalinkaad garataan maalinkaasaad ka xoroobaysaa dhibaatooyinkao dhan. Tahriibtu maalkaas istaagaysa, kala qoqobku maalkaas istaagaya, xuduudaha maalkaas aad iska qaadaysa, maalinka aad shacabka ogaadeenya ee dulman u heelisaan ee dagaalka la gashaan ee gumaysiga gacan ula tagtaan, maalkaas aad sharaf yeelanaysa. Sharaf maalkaas aad ku horeysa, ka horeysa ma jirto, ma jirto. Hadda ka hor baan tiriyay gabay la yidhaah geeska Afrika oo nabad guran aad ku gamaaday isla guba galo ama hayna jabi ugu fura maanta. Geeska Afrika nabad lamaana nici, xabad inay ka dhacdo ma rabo, ummadda Soomaaliyeed inay dhammaato ma rabo, inay dhibaato gaadho ma rabo. Laakiin inta aan cadaalad darro tirsanayo, inta aniga oo Soomaali ah gumaysiga aan ka cararay la ii garba duubayo oo gabadh ah saa intii la ii seetayo anoo jeebaysan tigray laygu wareejinayo, ee jeel ogaada nin tigra iyo gabdhihii ku kufsanayo, ee naasaha dab kaga qabanayo, miyaad u malaynaysaa inay Soomaali nabad ku deg? Maya, ha ka yaabina, ha ka yaabina. Qof dambe ha weydiinina. Meesha waxaa la yidhi doqono qufacda meel laga hayana ma oga, meel laga raacayna ma oga. Meesha Soomaaliya laynaga hayo guud ahaan burburkii dhacay iyo wixii ka dambeeyey, yaa ka faa'iidaystay? Dowlad la'aanta yaa ka faa'iidaystay? Yaa maamul goboleedyada inoo sameeyey? Yaa la kala shiraya? Yaa ninba maalin u yeedhaya? Yaa boqolaal gabra ka sameeyey Soomaaliya? Yaa dhiiggeena raacay oon Itoobiya ahayn? Yaan kuu ogolayn inuu mid midka kala daacad u noqdo? Yaa kolba midab yeelanaya, kolba meel inaga gujinaya, sida kudka yaa kolba meel inaga soo boodaya? Waa Itoobiya. Magafuhu xitaa waa Itoobiya. Meeshu magafuhu ka soo aasaasmo ee caruurteena laga soo kaxeeyo waa Addis Ababa. Saa ma ogtiin horta? Wadada laga soo ambabaxo ee marka ugu horeysa markay ummadda Soomaaliyeed ay magafaha isu dhiibayaan dhalinyaradaasi, meesha laga ambaqaado magafanimada waa Itoobiya, Addis Ababa weeye. Wax kalaad ka hadlaysaan idinkuna? Xadhigga magafuhu meesha uu ka guntan yahay ee lacagta loogu diri ee balaayadu ka kala socoto ee mukhalaasku kala xidhiidho ee xirkaha laga gugunto ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyaguna wax ka ciqaabaya caruurta ee iyaguna magafoobay ay magafaha kala xidhiidhaan waa Addis Ababa weeye, ee wax lagula kala wareego. Marka ugu dambeysa meesha ay isugu soo hoobtaan waa Addis Ababa weeye. Waxyaalo waaweyn oo kale oo Soomaaliya aydan weli ku baraarugin baan ogahay.
wax badan aydan ku baraarugin baan ogahay. Kor iyo hoos baan wax idinku sheegnay in badan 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 baad waxaad naga maqasheen. Itoobiya waa cadowga Soomaaliyeed, Itoobiya waa nacab, Itoobiya inooma naxayso, Itoobiya Soomaali jiritaankeeda ma rabto, Itoobiya inay ina kala qoqobto danbaa ugu jirta, Itoobiya dal ma haysato oo bad ma haysato oo dhulka ay degantahay waa dhul yar oo cidhiidhi ku ah, waa dhul aan waxba ka bixin, wax risiq ah oo bini aadan wax ka dheefo. Biyaha webiga hadda iyadii Masar isku haystaan bay leedahay, biyaha webiga buuraha kasoo dhaadhaca risiq aan ahayn ee soo dhaafa Itoobiya ma yaallo. Waa meel dhul buuraley ah oo sidii loo fadhayay loo fadhayay loo fadhayay goonkii iyo gocosadiiba laga dhamaystay. Dhulka beeraha ah ay leeyihiin Itoobiyaanku waa la kala dhaxlaa, waa dhaxaltooyo, ilmaba ilmaha uu sii dhali doono uga tagaa. Waa tirsantahay, waa dhul qaybsan oo tirsan oo la kala leeyahay, waxa la isugu rogmanaya hadda. Markii aad sababa hadda la rabay in la durkiyo yaa kacay, oramadii maxaa kiciyey in la ballaadhiyo aad sababa. Markii la damay waxay master balaanka lahaayeen dad baa iskale dhulkan oo beerahoodii ay tahay, ma garateen. Marka Itoobiya ha igu soo hadal qaadina, waad ugu leexiseen komadka unbay halmar ii shahiid ku dhacday oo kuwa aanu dhaarsanahay baan halkaa ka arkay komadkooda. Waxa weeyaan waan baxayaa waqtiga intaas igaga egyahay. Soomaaliya ha laga kaca meesha, ha la baraarugo, dhalinyarada ha loo gurmado, gacan buuxda ha la siiyo, hooyooyinka ooye ha loo gurmado, dhibaatada Soomaaliya inaga isku wacana ha la daayo, gumaysiga iyo cadowga inaga faa'iidaysanaya weeye ha laga baraarugo, kala qoqobka waxa inoogu wacan weeye ha laga baraarugo, cadowga dhexdeenna aan iska saarno. Bal ma waxaad aragtay feeri, waxaan maqli jiray Soomaalida waxay ku maamadaa caruurtu markay kufaana way kugu ooyaan, markaad kuftana way kugu qoslaan. Hadda maanta siyaasigii Soomaaliyeed baaba sidaa. Maanta markuu ninka siyaasigii dal leeyahay, dadku kicin, shacabku kicin, Allah abur, anagoo maxay hebele, anagoo maamul hebele, ama anagoo beel hebele, ama babababababababa. Markay ummadda Soomaaliyeed wax dhibaato ku ah sharafteeda iyo qiyamkeeda iyo qaranimadeeda taagan tahayna luuq buu gelayaa, meel buu gelayaa, sidii diinkii buu kurki cishan. Bahalka diinka la yiraahdo sudu luqundheero intaa leeg u leeyahay unbaad saa u taabanoo meel unbuu ku xaroon, sida diinkii buu kurki cishan. War sida diinkii kurka ha cishanina eh ummaddani aad lahaydaan waan idin xukumayna, aad kalqaqobaysaan siyaasiyo. Bal maanta u hadla, bal maanta caruurta Soomaaliyeed xataa haddeed wax kale u qabanin hooyooyinka u tacsiyaya murugaysan. Bal haddaa maaweeli waxaad dhahdaan waan soo celinaynaa caruurta, waan u gurmanaynaa dhah, siba sibay dhaantahay. Waxaan maqlay hooyo Soomaaliyeed oo intuu soo wacay magafe, wiilkii Soomaaliga ahay magafaha niska dambe dhashay ha intuu soo wacay uu leeyahay ay leedahay hooyo, hooyo hayga dilin, hooyo hayga taabani, lacagti berri baan soo dir, xagee berri kasoo taabani, ifay joogtaa qaxoonti bay joogtaa, qaxoonti bay joogtaa ay ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa inayna waxay ku afurta haysanin, laga yaabaa ma aha, waan hubaa inuu cidhiidhi ku yahay afurku, waxay jidiinkaa marisay inuu cidhiidhi ku yahay, waan hubaa. Hooyonimo iyo lixijeclay ilmaheeda ka qabtay ballan qaadaysaa waxayna haysanin. Laakiin ma la odhan karaa Soomaali bay isku hallaynaysaa, Soomaali bay deeqsiin ku ogtay, ma la odhan karaa? Haa, rajadaa waan qabaa inay Soomaali isku hallaynaysa waan qabaa, waayo waan aragnay Soomaali in badan iscaawisay, in badan qof Soomaali oo dhibaataysan oo lacag u goomoon oo laga bixiyay waynu aragnay. Insha allahu maantana waynu ka bixinaynaa caruurteennaas. Hadda waaba maalin walba mid baa layna soo tusaya. Hadda waxaan arkaya saddex afar gabadha hooyadeed lala hadlay iyo saddex ilmood oo wiil iyo gabadh iyo laba wiil ah oo la figeeyo la jirdila waynu aragnay. Waxaa laga yaabaa inay boqolaal yihiin caruurtaas. Hayna ugu dambeysa tahriib Soomaaliyeed, dhalinyaray tahriib kuwaas ha ugu dambeeyaan. Foolxumo maanta hayna ugu dambeyso go'aan qaata Soomaaliyeed, go'aan kama dambeysa qof walooba Soomaali ahow, adigu qaado gaarkaaga, u qaado xisaabta maxaa dan kuwa. Qof walooba adduunka intaad joogto waa in yar cimri yar baad ku joogtaa, macalwasaadkan baad ku joogi, iyo qorintan iyo adayn reer hebelna iyo kala qaybsanaantan baad ku joogi. Miyaynaan inagoo isjecel maalina inaynu is aragna rabin Soomaaliyeed, inagoo isku faraxsan oo ruuxna ruuxa kale ka wajigabxaynin, miyaynaan rabin maalina inaynu is aragno oynu iska soo horbaxno?
ما waxaad rabtaa qof walba inagoo kala qaloonayna inaan maalin uun malakumeedku ku kaxaysto, oo laga yaabo xataa camal fiicanna inaad la dhimanin. Wax fiican ma ah inagoo faraxsan isu keenkeena aan isu soo hilowno. Soomaaliyeed, dalkeenna aan dhisanna inta xorta ah, inta maqana gumaysigu haystana aan xoraysanno. Waynu xoraysan karnaa, waynu awoodnaa, waynu karnaa. Haddaynu jidka saxda ah marra, waynu karnaa. waxa inaga xumaado dhan waynu wanaajin karnaa haddaynu jidka saxda ah marra. Ilaahay idamki waynu wanaajin karnaa. waxa inaga khaldama dhan waynu sixi karnaa ilaahay idamki. waynu karnaa. awooddeedaynu leenahay, dadnimadeedaynu leenahay, kartideedaynu leenahay. Soomaali baynu nahay oo la yaqaano, oo geeska Afrika ka talin jirtay, oo caalamka ka tilmaanayd, oo dowlado badan oo Afrika xorriyadoodii garab istaagtay, oo ciidan qaran lahayd, oo haybad iyo sharaf lahayd, oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed markuu qoob qaadayo ee geedda ciyaarka sameynayaan cadow oo dhan uu kala daadan jiray sidii u basalax lagu dhuftay. waynu awoodnaa. Soomaali sharafteeda ha la soo celiyo, Soomaali karaamadeedii ha la soo celiyo. waxa aan macnaha lahayn ee dhexdeenna ah ha laga gudbo, ha laga tallaabsado. qof kastooba waxaad ku xisaabtantaa maalmaha yar ee cimrigaaga, cimrigaaga inta yar ee joogto. cimriga ugu badan dadka ummadda Maxamed waa 60. Soomaali in badan baaba 60 gaadhaynin. maalin walba qaracan kanaaba dhiikar ku wada boodaya dhalinyaro iyagoo ah sonkor iyo dhiikar iyo waxaan la garanay ku wada dhacay foolxumada qurbaha, nolol xumada, caruurta qurbaha la qaadanayo, kuwan tahriibaya, kuwa gumaysigu jirdilayo. yacni waynu inaga dhanba qalbigeeniba wuu gubtay. bal ilaahay intaanu toobad celinno oo aynu xumaanta iska reebno, oon wanaagga isu sheegno, oon ilaahay ka cabsanno, aan kow ka bilowno kuwa dadka kala qoqobaya, runta in loo sheego shacabka Soomaaliyeed, runta inuu sheego dhalinyaradu, inay runta sheegaan, inaynu isu naxno oo aynu xaqiiqsano inaynu inagu xusu nahay. waan ka gudbaynaa markaa dhibaatada xaqiiqa, waan ka gudbaynaa. kolley anigu rajada aan qabo mar walba inaan ka gudbayno rajo ah baan qabaa. haddaynu aada hadda u dadaalay iyo haddaynaan dadaalinba ma huba inaan gaadhayo. laakiin Soomaali oo sharafteeda soo noqoto waan arkaa, insha allah way imaanaysaa. waan arkaa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo jabayna waan arkaa, insha allah wuuna jabayaa. waa Itoobiya iyada oo jabtay, oo kala tagtay, oo kala qaxday, oo fool xumaatay, oo Soomaali markay kala qaxday ay kala burburtay islaysay, haddana waxbay isu taraysay, waxbay isu taraynin, oo waxba isu ahayn, ila waxba isu maahay. Soomaali waa dad wax isu ah, waa dad wada dhashay, waa abti ilma abti, habar wadaag, isu seedi, habar yar, eedo, ma kala baxdo. marka ugu dambeysa way uun isu iman. laakiin dadka aan waxba isu ahayn ee qaarna carab yihiin, qaar afrikaanka aada u madmadow yihiin, qaar kuwa innaga aynu wuxusunaho oramada ay yihiin, qaar ay ka yimaadeen yuhuud ka yimaadeen, waxba isu ahayn, maalinka ay burburaan foolxumadooda aan kuwaa usii diyaar garowna iyagana saanu caawin lahayn. aan u diyaar garowna. Soomaaliyeed, hadalka waa idinku dheereeyey. aada iyo aada baan wallaahi u murugoonayaa, madaxu ii xanuunayaa, qalbigaa ihuraya. maalin walbu qalbigu ihuraa. maanta aniga qalbi hurku ima qabanin. laakiin kuwa maanta la arkay ee nala aragtaan ee magafo halkaa ku hayso, magafo ka daran oo cadowa baana haysta. maalin walba gabdho yaryar oo qaan gaadhin oo caruur ah oon dembi geysanin ayaa sidaa loogu jirdilaa gurigooda ay ku dhasheen. wallaahi maalin walba guriga ay ku dhasheen baa saa loogu jirdilaa. markhaati baad ka wada tihiin youtube-yada ay ku jiraan rag iyo dumar jeel ogaadeen soo maray oo sidaa loo soo jirdilay oo foolxumada tu ka badan ka sheekeynaya, laakiin ma dhegaysanaysaan, ma dhegaysanaysaan. maalin bay iman doontaa laakiin aad rumaysataan. kaamiradaas maanta haddayna haynin caruurtaas Liibiya ku xidhxidhan, soomaaliduba ma dhegaysateen, ma ayna maqasheen. horteenna markaynu wax ku horta Soomaalida indha ku garaadlee wada noqotay balaayada ina haysata. caruurtaas maanta Liibiya lagu jirdilay waynu wada ognahay inay tahriibeen, badbaaliqday,
afrikaan bay badalaqday, soomaali baa ku jirtay. Walla gaalni waa dili umbaan leenahay, walla gaalni waa dili. Marka hadalka waan ka dhamaan lahay, waxa igu wacana ee la soo noqnoqonayana waxa weeye qalbi xumada iyo madax xanuunka iyo niyad xanuunka iyo dhibaatada iyo oohinta hooyooyinka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee nolosha la tacaalaya ee darxumada iyo rafaadka kusoo koriya caruurtooda, dhabar adayga iyo kartida haweenka Soomaaliyeed kusoo koriya, tacab khasaarka ku dhacaya ayaa la murugoonayaa. Tacab khasaar Ilaahay ha nagu ridi, Ilaahay haweenka Soomaaliyeed tacab khasaar ha ku ridi, Ilaahay usha dhaxda nooga qabo, Ilaahay Soomaali kala hambeer Rabbiyo, meel walba ay ku dayacan tahay, meel walba ku rafaadsan tahay, mana baraarugsan. Aniga midda iigu xanuunka badan waxa weeye waxaasoo dhibaatee inagu dhacaya wax sahlan bay ina leeyihiin, wax yar oo dhexdeena ana wax weeyiin baynu aragnaa. Ilaahu maanta ma la yidhaahdo maamul hebel baa madax, nin madax oo ka tirsan maamul hebel baa magaalo heblo maamul hebelka kale atagay ma la yidhaahdo, adduunka isla qarxi lahaa maanta, adduunka isla qarxi lahaa. Balaag waa magaalo uu tagay oo magaaladiisii Soomaaliyeed ah baa balaayadaas ka dhici lahayd. Berri subaxii waxaa la arki lahaa ganacsatii, odayaashii ganacsataha, kuwii culimada ahaa, haweenkii, dhalinyaradii, iskuul la aadi mahayo, babababababababa, anaga maamul hebel, anaga dhulka, anaga kan, haduu xadka iyaga soo gala, haduuba. Dhibaatada ina haysata waa taas, waxa yarna wax weyn baanu aragnaa, waxa weynna maba aragnaba. War waxa weyn arka, cadowga shisha arka, ka idinkumaadaya arka, ka mustaqbalkiina baabi'inaya arka, ka caruurtiina tahriibinaya arka, ka caruurtiina barakicinaya arka, ka mugdiga idinku wada Soomaaliya arka. Waxaad ka kala qaybqaybinaysaan dhulkan ballaadhan ee waasaceha Ilaahay badiyaa, duuba dadkiiba dhammaanayo. Hadday caruurtiiba tahriibayso, hadday darxumo u dhammaanayaan, hadday intii qurbaha tagay rajo ay kusoo noqdaan ba aan la tusayn, haddii caruurta qurbaha ku dhalatay ay iska tasoobeen oo qaarna xabsiyada ku jiraan qaarna mooji, waxaa dhulka laga kala qayb qaybsanaya, yaa loo kaydinaya, maxaa lagu falaya? Dhulkan Ilaahay baa leh, cid uu siinaya uu makan siinayana isagaa leh oo garanaya. Aad baan qalbi xumoonaya wallaahi, aad baan murugoonaya. Caruurta Soomaaliyeed waxay igu kaakiciyeen booga aan dhadhayay bay igu kaakiciyeen, wax aan ogahay, dhibaato aan ogahay bay igu kaakiciyeen, dhibaato aan ogahay oo qalbigayga habeen iyo maalin hurinaysa ayay igu kaakiciyeen. War Soomaaliya Ilaahay ka cabsada, war dhalinyarada Soomaaliyeed ay baraaruga, war danihiina garta, war hooy nin siyaasi ah dhagaysanina, kii wanaag idiin wada dhagaysta ee khayr idiin wada ee Soomaali wanaageeda ka talinaya, mar kale waxaan ku celinayaa oon idinkaga baxayaa, caruurta Soomaaliyeed naxariis darrada lagu korinayo ha laga daayo. Kuwa naxariis darrada lagu korinayo weeye kuwa magafaha noqonaya, een codadkooda maanta maqlayno. Ma u malaynaysaa wiil naxariis lagu soo koriyey oo hooyo dhashay oo hooyo soo xambaartay oo usoo hiilisay oo la soo tacaashay oo bulshada soo jeclaatay oo lasoo garab qabtay oo adeer lahaa oo bulsho lahaa oo culimo lahaa oo ugaas lahaa oo sheekh lahaa oo siyaasi lahaa oo garbaha lahayay oo loo naxariistay oo mustaqbalkiisa loo hagay oo la tilmaamay oo la tarbiyeeyey, ma u malaynaysaa saxaaraha Liibiya inuu gabdhahooda ku kufsan lahaa? Ma u malaynaysaa inuu jeelogaadeen ku kufsan lahaa? Maya, caruurtii la dayacay ee la dhibaateeyey ee ama cadowga loo jirdilay ee cadowga loo gacangeliyay naxariistii laga qaaday ama intii bulshadu takoortay oo la dhibaateeyey oo dhaxantii iyo gaajada iyo silca lagu daawaday, maali ku weynaaday, naxariis darro ku weynaaday, weeyaan kuwa maanta la shaqaysanaya magafaha ee intu soo waca. Ma u malaynaysaan inuu wiil naxariisi ku jirto oo Soomaali ah? Ragga Soomaaliyeed gabdhaha way ku dhintaan, haweenka way ku dhintaan, hooyooyinka way ku dhintaan, sharaf bay leeyihiin ragga Soomaaliyeed. Sharaftaas waan u haynaa anaguna hadda dumarka Soomaaliyeedna. Marka xaqiiqada laga hadlayo, aan been laga hadlaynin, been markaan laga hadlaynin, ragga Soomaaliyeed sharaf baanu la leenahay. Dumarka haddaanu nahay waanu ognahay inaan ragga Soomaaliyeed sharaf la leenahay, inaan qiimo agtooda ka leenahay waan ognahay, inay nafta noo hurayaan waan ognahay,
wiilkii aan sidaas aaminsanaa inuu nafta ii hurayo, inuu maanta intuu liibiyo saxarahaas gabadh yar oo walaashiya ku seeteeyo, xabadka dhulka u saaro, kor istaago, isagoo nin carabi garaacayo uu islaantii dhashay weerixiyo. Caqliga miya gashaa? Maya. Waa wiil naxariis oo waaye, waa wiil bulshadu ay soo takoortay, waa caruur aan naxariis lagu soo korin, waa caruur markay niyad jabsadaan aan niyadda loo dhisin. Caruurteena aanu helino, kuwa dhibaataysan aanu helino, kuwa danyarta aan gacan qabanno, kuwa derbi jiifka aan naxariis u galo, kuwa nolosha ka dhacay ee qadartu ku dhacday, ee ama waalidka lahayn ama balaayada kala qaadatay shaydaan ku qaatay, aan gacan qabanno, aan ku dadaalo tarbiyadooda, aanu helino in badan oo waddankoodii joogta oo waxaysta oo caruurtooda iskuul geeya oo noloshoodu si fiican u toosan tahay baa subax walba dhaafayo dhaafayo, laga yaabo weliba inay jirdilaan, laga yaabo inay guulguulaan, laga yaabo inay xumaateeyaan, laga yaabo inay markuu gacanta hoos dhigto candhuuf ugu tufaan gacanta ama biyo bayla ku shubaan. Naga hor dhaqaaq inay dhahaan dukaamada waa tuugii, waa xabaglihii, muxuu samaynayaa markuu xoog yeesho? Ma naxariis buu kuu gelaya? Naxariis kuuma gelayo. Jaanis kasta uu wax kugu yeeli karuu samaynaya. Caruurteenna Soomaaliyeey, meesha laynaga raacay aan garanno. Dhibaatada weyn ee ina dhex guureysa ee qabiilka ah ee qabyaaladda la leeyahay ma aha meesha laynaga haya. Waa fursad laynagaga faa'iidaysanaya taasi. Kala qaybinta iyo mashquulka laynaga dhigay iyo qabyaaladu waa fursad uu cadowgu inagaga faa'iidaysanayo. Laakiin dhibkeenna weyni ma ahaba taa. Dhibkeenna weyni waxa weeye dadka nugulka ah, dadka loo awood sheeganayo, dadka cuqubada laga gelayo, dadka la haybsoocayo, kuwa la takoorayo, danyarta lagu istaagayo, loo xoog sheeganayo, ninba ninku ka xoog badan yahay u xoog sheeganayo, ninba ninku ka qabiil badan yahay u xoog sheeganayo. Dhibaatadeenu waa taa. Qofka nugul sabab kasta ha u nuglaaday ee bulshada Soomaaliyeed ka midka ah looma naxariisto. Hadduu xanuunsan yahay baan loo naxariisan? Waa curyaankii, waa cagoolihii, waa kii indhahalaa, waa kii cudur hebel qabay, waa kii sidan qabay, waa kii maxay qabay? Naxariis ma haystaan dadkeenna nugulkii, dadkeenna dhibaataysani, dhibaatada ay qabaan noocay doonta ha ahaatee ama mid uu Ilaahay u keenay oo wax walba Ilaahay baa u qadaray, de masiibo haleesho oo isaga uun ku dhacday ha noqoto, ama mid dhibaatada gumaysigu keentoo shacabka ogaaday iyo tahaysatoo kale ha noqoto, ama mid dadka la haybsooca ku dhacdo itixaanahoo dadka la haybsooca iyo laftirkooda cuqubada laga guraya ha noqoto, ama caruuraha waalidkood waaya dhibaatada ku dhacday ha noqoto, ama ilmaba aan ilmaha iska dhasha ee way jiraan ilma iska dhasho oo balaaya dad iyo shaydaan uu isu geeyay ay kala dhaleen ha noqoto, dadkeena dhibaataysan aynaan u naxariisanaynin cuquba ka dhalanaysa. Dhibaatadu dooni ha qabo, cuqubadii ka dhalatayna wataa ina haysa. Wataa maanta wiil Soomaalihi intuu gabadh Soomaaliyeed figeeyo, tuuba uu la dhacayo, hooyadeed uu soo wacayo, uu leeyahay eeyaa waan kufsanayaa haddaada lacagti soo dirin. Wataa. Goorma baraarugaynaa marka? Goorma ayaan indhaha furaynaa? Caqligeenu goorma soo degayaa? Goormaynu noolaanaynaa oo qofka bini aadamka ilaan wuxuu nool yahay waxay yahay markuu xisaabtami karayo ee waxa ku xun iyo waxa ku fiican uu garanaye, goormaan xisaabtami karaynaa? Ma intaanu baan ku meeraysanaa xuduudadan la kala sameeyo baa caqligeenni oo dhan ku jaangoynaa Soomaaliye? Dhalinyarada Soomaaliyeed baan weydiinayaa, ma maamul hebel baad caqligiinna ku jaangoyseen? Oo maamul hebel muxuu kuugu yaalaa haddaad ka tahriibtay? Odaygan calalka kuu sameeyey ee meesha ka taagay ee ku yidhi dawlad hebel baa lagu dhahaa, maamul hebel baa lagu dhahaa, muxuu kuugu filaya ka tahriibtay? Waad curdandhan oo waad kadabgo odaye oo curanba maysido wakaa magafa ku cunaye, maxay kuugu taalaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed, idinkaan idinla hadlayaa meeshan, idinkaan idin soo fadhiistay, siyaasi uma soo fadhiisan, fariintaydu ha gaadho, waan ku soo daray. Laakiin dadka aan la hadlayo een raba inay toosaan hurdada dheer ka kacaan waa dumarka iyo dhalinyarada, labadaasay dhibaatadu haysataa. Miyaad maqasheen wax aabba ah
oo hadlaya oo wareegi gurmada ilmahayga baa la haystaa leh. Miyaad maqasheen ilmo aabihii wacaya oo dhahaya aabo waa lay haystaa? Kulli caruurta mooda agoonba ma gafuu haysto maya. Markii horeba aabbayagooda nool hooyooyinkood baa koriyey. Marka horeba aabihii oo nool oo xay oo caafimaad qaba hooyaa ku soo tacabtay, iyadaa suuqa u fadhiisatay, iyadaa dhiiggeeda ku soo korisiyay dhacaankeeda, iyadaan habeen hudda macaan seexan oo labada dhafuuryada ceel noqdeen, iyadaa doorsoontay. Waad arkayseen hooyada yar ee dhasha wiilka ugu yar da'diisa, ugu da'yar yar caruurta ee seeteysa Nasruddiin, hooyadii waad aragteen nimco. Waa gabadh yar, gabadh yar oo dhalinyara weeyaan oo diif ka muuqata iyadaba, laakiin wiilkeedu markuu kasoo tegay dhafaar qurux badan buu kaga soo tegay. Dhiiggeedii bay usoo shubtay, nolosheedii bay usoo hurtay, mustaqbal bay u samaysay, way soo korisay. Intaasay soo leekaysiisay, waa 18 jir baa la yidhi. 18 sano bay dhiiggeeda usoo shubaysay, dhacaankeeda usoo shubaysay, nasan weyday oo harsan weyday. Maanta markay ku nasan lahaydna wakaa waxna uma hayso. Ilaahay bay leedahay, rabbi ilaahay inilah looma dayriyo, ilaahay u gurmo, ilaahay soomaali u gurmo, ilaahay meel kasta ku dhibaataysan tahay dhibaatada ka saar, ilaahay usha dhexda nooga qabo, ilaahay soomaali hanuuni, ilaahay shaydaanka nawata naga reeb, rabbi uu naga reeb. Ilaahay inta bugta ee cudurka la dhex socota Soomaali, ee cadowga ka qarinaysa, ee Soomaali wadada saxda ka luminaysa, ee cadowgeeda ka luminaysa, ilaahu naga qabo hanuuni, ilaahu hanuuni. Ummadda hadday wadada saxda ka, hadday wadadii baadidu kaa jirta, haddaad baadidii u dooni weydo weligaa ma helaysa. Xalkii bay naga luminayaan, oo wadadii saxdayd bay naga luminayaan. Oo dadku hadday rabaan inay xal ka gaadhaan dhibaato hortaalo, waa inay iyagu isfahmaan oo dhahaan maxaa inaga khaldan, maxaa inaga maqan, maxaynu isku haynaa. Ummaddiiba haddaan loo ogolay inay xalkooda isweydiiyaan oo isla baadi doontaan, siday xal ku gaadhayaan? Weli waxaan live kahood iga daawanaysaan qoraxay media, qoraxay web TV, anigoo Roodo Ibraahin aa idinla hadlaya magaalada Sydney ku sugan. Aad iyo aad baan uga xumahay wallaahi. Maanta sida aan usoo galay xitaa si ku talagala ma aha, waad aragtaan wax ii qorshaysnaa ma aha inaan live soo galo. Barnaamijyo kale unbaad iga barateen ama kuwa suugaaneed ama kuwa kale, laakiin arrimaha bulshada unbaan mar walba ka shaqeeyaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadeedu maalin iyo habeen way taabataa. Tu layla wada ogyahay oo taa caamka iyo tu aan anigu gaar u qababa way jirtaa. Aniga gaar u qaba markaan leeyahay shacabka ogaaday inaan ka turjumayaa dhibaatada u gaarka ah ee xanuunka badan ee Soomaali ku ilowday habeen iyo maalin kama seexdo. Haddana annaga unbaa Soomaali ugu lix jecelo badan. Soomaaliyeey annaga unbaa nalaga siiyey, waayo waan u baahanahay Soomaalinimada. Anaa u baahan, anaa doonaya, anaa garanaya waxay ii qiimo ii leedahay. Qofku markuu nicmada haysta ma garto, laakiin markay ka maqan tahay buu gartaa. Soomaaliya idinku nicmo aad haysataan oo aad garan la'dihiin baa jirta, laakiin annagay naga maqanta oo garanayna. Hadda ka hor gabay aan tiriyaba waxay ku jirtay xornimadii ma sugeen dadka maanka laga qaaday. Allahay oo marya hela annagay noo macaantahay, annaga mucitaadnay kolya midigta noo saara. Mar shacabka ogaaday dowlad ay leeyihiin oo xor ah yaa tusa, macaankeeda yaa marna tusa. Annagaa garanayna Soomaali waxay tahay, annagaa naqaana Soomaali cadowgeeda, annagaa naqaana Soomaali meesha laga hayo. War hooy Soomaali ay talada naga qaata, war talada naga qaata. In badanoo horena waan idiin sheegnay, Soomaali ay talada naga qaata cadowgiina garta. Soomaali ay cadow isuma tihidina cadowgiina garta. Wallaahi Soomaali cadow isuma aha. Waxaan kartaa inayna Soomaali cadow isu ahayn maanta oo kale. Maanta oo kale ma maqlaysid reer maamul hebelow, hebel baa dhibaataysan u gurmada, ma maqlaysid maanta oo kale. Qof xitaa waddankiisii jooga ku xanuunsan, marka ay dhalinyarada saxaafadda inta badan ku lugla iyo samafalayaasha kuwa bulshada u dhaqdhaqaaqa markay ka hadlayaan dhibaatadiisa, ma dhahaan maamul hebelow, maamul maxay fulanow, qof hebel baa xanuunsan soo caawiya, ma dhahaan. Ummadda Soomaaliyeeday bay dhahaan. Markaasaad garanaysaa inayna Soomaali kala tegi karin. Haddii xitaa lagu kala darbigii Baarliin lagu kala xidho,
inayna kala tegi karin. ilaahay waxaan ku mahadinaynaa allaha awoodda leh, waxaan ku mahadinaynaa inuu intuu geeska afrika ina dejiyey oo cadow aan inoo naxaynin oo kii afrika qaybsaday ina kala jarjaray oo soomaali inba meel ku tuuray, haddana dhexdeenna ummad kale inuunu ku beerin baan ilaahay ku mahadinaynaa. innagu inaan feerdha isku hayno, waxaan isku qabnaba shar iyo khayr, waxaan isku qabnaba ganacsigeenni, kala guursigeenni, isdhex socodkeenni, innaga un baynu nahay, dhexdeenna cid kuma jirto. taasiba waa nicmo weyn. ilaahay intuu cadow inagu salliday inaga xoog badan, haddana cadowgu aanu suurtagelin dhexdeenna inuu ka dhiga dowlad kale oon soomaali ahayn oo meeshaa dhex ku taala, wadeenna halkaana soomaaliya, halkaana soomaali kale, halkaana soomaali kale, halkaana soomaali kale aynaan ahayn oo aynaan sidaa ku kala dhaqan guurin oo aynaan kala luuqada sidaa ku noqonin oo aynaan kala ilaan moogta markay ummad kale ku dhex degto ummadaa kale waad kala guursanaysaan, tarankaagii baa dhex gelaya, firkaagii iyo faracaagii iyo siidhkaagii baa lumaya. Marka dambe inaynaan siidh lumin oo dhexdeenna la degin oo dowlada ka samaysmin ayaan ilaahay ku mahadinaynaa. waa wax aad loogu farxo wallaahi, nicmo weyn weeye. laakiin yaa garanaya, soomaalidu ma garanayso, soomaalidu 60-kii xorowday weliba gaar ahaan ma garanayso. ceel dingale baa laga waraystaa soomaaliya. waxaan idin leeyahay, waa kana waan hagaagi laahay, waaba idinka tegi laahay. waxaan leeyahay ilaahay aan u toobad keeno bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano. waa bishii cafiska, waa bishii khayrka, waa bishii qur'aanka, waa bishii khayrka oo dhan, waa bishii sanadka oo dhan inaga soo martiday. ma ogin inaynu bishan bisheeda gaari doono, ma ogin inaynu fursadan mar dambe ina soo mari doonto. ka faa'iidaysta soomaaliye, toobad keena, iscafiya. qof walow xumaanta aad faraha kula jirta kala bax, kuwo badan baa xumaan kula jira faraha, kuwo badan baa soomaali inay kala shaki geliyaan ku hawlan u taagan, kuwo badan baa soomaali cadowgeeda ka farxiya, kuwo badan baa ummadda soomaaliyeed niyad jabiya, kuwo badan baa gubanaya. markaan eega halkaa ka hadlayo, kuwo badan baa gubanaya. waxa aan sheegayaa kuwo badan buu shidayaa, qalbiga dhintay buu shidayaa. laakiin qalbiga dhintay ee noolayn ee qubkiisi uu nool yahay buu shidayaa. qofka iimaanka la hadalkaygu ma shiday, wuu ku raaxaysanaya. soomaaliga xalaasha ah ee soo seexiska ahayn hadalkaygu wuu ku raaxaysanaya. soomaaliga xalaasha ah waan hubaa inuu ku faraxsan yahay saanu hadlayo. laakiin qofka aan soomaaligana ah, qubka ka ah, iimaankii ka tegay ee islaamnimadii ka tagtay ee soomaalinimadii iloobay ee balaaya wadato, kaa ilaahay ha hanuuniyo. kaas istaba qabaan leenahay, istaba qabo ayaan leenahay, ilaahay ka cabso ayaan leenahay, ummadda kala qaybinta ka daabaan leenahay, qabyaaladda ummadda ka daabaan leenahay, cudurka aad faafisa ka daabaan leenahay, gumaysiga aad u hiiliseed ka farxisa ka daabaan leenahay, cadowga ummadda soomaaliyeed u adeegaysa sida dadban ugu adeegaysa. dad badan baa cadowga u adeegaya iyagoo aan cadowgu diraanin, iyagoon cadowgu ogeyn, iyagoon qorshe cadowgu u dhiibay ku soconin. dad badan baa cadowga u hiilinaya, shaqadiisii haya, tu ka badan shaqadiisii weliba haya. maxaa cadowga shaqadiisa ah? maxaa cadowga qorshihiisa ah? maxaa cadowga fursadiisa ah? soomaali inayna isfahmin baa cadowgeeda fursadu ah, walaala inayna iska dhiganin baa cadowgeeda fursadu ah, weligeed inay warigwaaragtaa ku jirtaa cadowgeeda fursadu ah, dhalinyaradeedu inay saa u tahriibtaa fursadu ah, in xabsiyada lagu iloobaa fursadu ah, qaxoonti inayna ka bixin baa fursadu ah, dhalinyarada soomaaliyeed inayna caqli yeelan oyna toosin baa cadowga fursadu ah. qof kasta oo soomaali ah haddaba oo cadowga wuxuu ku farxa sameeyaa taasuu ka shaqeeyey, fursadaasu us iyo cadowga siiyey. qof kasta oo xalka ummadda soomaaliyeed fogeeya oo maalinkay soomaali isku soo dhawaata qaylo ka dhex tola oo waxa soomaali dhexdeeda ahee yar wax weyn ka dhiga, cadowgeedana ka soka dhiga, kaga xidha xijaab ummaddu cadowgeeda ay arki lahayd, qofkaas baa cadowga u shaqeeya. markaan leenahay cadowga u shaqeeya maaha inaan leenahay Itoobiya iyo cadow iyo balaayo iyo shishaya soo dirsaday oo lacag siiyey, maaha inaan leenahay. kuwa badan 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 oon garanayo ood wada garanaysaan baa ficilka uu cadowgu ku farxo ee fursada siiya dhaqan u tahay u adeega.
إلهي كعب سدان لينا كل يبا وحي إلهي قدره أم بعد عيا صومالي وحي كود عيلها وكود عي وح ما أنت حنون أه أو الله من دولك إلا لرغم ويا ميات قرانيسان فالحما الله من صومالي أو كود عيلها ميات قرانيسان وحمان أه أو عيدو الله داي أو الله تيالا اكتمي جرت صومالي ولا يسود تغي ولا كلا قيبي ولا كلا شرشري dad dun leh unba haddoo kale soo gaadha dadkii soomaali sideeda oo kaleeta u burburay adduunka dib way u soo noqon waayeen way soo kaban waayeen soomaalina iyadoo 27 sano maanta qarankii soomaaliyeed ee lixdankii xoroobay madaxa la gashay ayay tiknoolajiga ugu khatarsan maanta leedahay oo dhaqaalaha ugu badan haysata waa mucjiso wallahi waa mucjiso soomaali waa la isugu tagay cadow aan ka naxaynin baa isugu tagay fursad yar buu haystaa cadowga ummadda Soomaaliyeed fursad yar aan ka soo oodno fursad yar ee cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ka faa'iideysanayo waa in layna kala qaybinayo dhexdeena waa inta shuush lagu furayo waa in inaynu isfahanno la diidan yahay waa in inaynu isu heelinno la diidan yahay intee in leeg baan ooyeyna intee in leeg baynu ooyeyna oo wax aynu inagu isugu wacanahay oynu iska soo xidhi karno aynu u ooyeyna intee in leeg baynu murugo diyaar u sii ahaana intee in leeg waqti intee leeg xataa aynu ku heshiino bal inta aynu diyaar u nahay inaynu murugadan xambaarsanaano aan ku heshiino waxaan maqli jiray carabba shirtay oo waxay ku heshiisay inaynu weligeed heshiino bal waqti inoo qabta cayiman oo kala qaybsanaanta iyo murugadan iyo foolxumadan iyo silican aynu xambaarsannahay ee aynu qeydka ku wadanno waqti aynu iska dhigna inoo qabta bal oo muddo ah sidan uu kuma jiri kare maalin walba wax taagan dhiila taagan war xunoo taagan facebooka balaayo ordaysa baroor taagan oohin taagan tabar uma hayne bal mid aynu ku talagalay aynu ooyne baroor aan ku talagalay bal aynu ooyne muddo inoo qabta xilli aynu qabsanno aynu nidhaahna muddada intaa leeb baynu wariwaaragta kusoo afjarayna mar haddaadan qofka soomaaliga ah inaad ka danqasho ka danqad ka suulayn mar haddii qofka soomaaliga meel kastoo lagu dhibaatay uu ku xanuujinayo maxaa kuu diidaya markuu kuu fayo inaad walaal ka dhigato maxaa kuu diidaya markuu kula qoslay uu faraxsan yahay ee uu gurigooda joogo walaalkaa inuu ahaado maxaa kuu diidaya markaa inaad garab iska dhigataan maxaa kaa hortaagan inaad markaa gacan isa siisaan maxaa kaa hortaagan markaa inaad wada hadashaan maanta 20,000 oo ruux oo soomaaliya baa laga yaabaa inay life soo galaan inta facebook ku jirtaba life bay soo galayaan maanta ama ilaa xali soo galayaan arrintan aan ka hadlayaa laga hadlayaa dhammaantan arrintan aan ka hadlaynaa inta kale ee soomaali ah een ama facebook soo gelin oo aan facebook ba isticmaalin baa ka badan ee murugadan inala qabta ee oohintan inala qabta ee nidaamadan qalbigooda shidaysa inala qabta maxaa inoogu wacan marka inaynu maalintan un murugoono inu soomaali wada nahay maxaa inoogu wacan maanta aynu markay dhibaatadani dhacdo ee qof inoo baahan aynu aragna kulligeen inaynu u soo naxno aynu nidhaa walaalkeena loo gurmada soo caawiya taleefanka hooyadii wakaa qof hebel baa dhibaataysan soo caawiya meeshaas ku dhibaataysan yahay ilmo curyaanuu haystaa cudur baa ku dhacay meel dhakhtar dibadda abuu u baahan yahay dalka wax loogama qaban karo markaynu dhibaatada aragno maxaynu walaalo u nahay markaynu isu wada fiicannahayn fayownahay ee wiilasha iyo gabdhahaasi inaga tahriibina isla joogno maynu tashanno dhalinyaradu may tashato ma isu yimaadaan ma isla hadlaan ma wax isku ogaadaan
balaayadan iyo maamuladan iyo waxan faraha badan ee la ballaadhinaya dhulkuba ma qaade, may ka wada hadlaan markaa dhalinyaradu? Maamulkan ma aakhiru guuleysanaya? Ma marka layna rogo ayuu guusha ina gaadhsiinaya? Meeshu inoo wada maamul goboleed iyo madaxweyne hebel iyo kunkan madaxweyne iyo dowladahan faraha badan meesha inoo wadaan ma jannada aakhira? Ma maalinta qiyaamaha, maalinta xisaabta miyay ina bixinaya? Maanta inu hadli karaa dhammaanteen, maanta inu doodi karnaa? War maalinta xisaabta ma hadli karno, ma doodi karno? Hooyadaabaad ka carari, ilmahaagaad ka carari, walaalkaabaad ka carari, saaxiibkaabaad ka carari, qof aad taqaana ma arkaysi, la hadli maysi, waxba lagaa dhegaysan maayo. Maalinta fikirkaagu ma shaqaynayo, caqligaagu ma shaqaynayo, taladaadu ma shaqaynayso, kartidaadu ma shaqaynayso, waxba matid maalinkaad dhimato. Maantaynu noolahay Soomaaliya, maantaynu noolahay hadlaynaa, fikirkeennu wax tarayaa, taladeennu wax taraynaa, ma wada hadalaa? Walaala ma iska dhigannaa? Ma isu hiilinaa? Cadowgeenna ma garannaa? Cadowgeenna saxda ahe laynaga luminay ma wajahnaa? Wadada saxda ee xalka ma qaadnaa? Markaasi oohintu ina deynaysaa, baroortu markaasi ina deynaysaa. Xataa markaa waxa inuugu dhaca waa waxaynaan isku canaananay. Waxaa la yidhi Soomaali horey bay hadal u dhamaysay, waxaa la yidhi rag wuxuu isku ogaa hadduu ceeb keeno canaan ma keeno. Hadda haweenkuna way ku jiraan, ragga keliya maaha, gabdhaha waa xanaaqina. Rag haddaad maqasho marka la isticmaalayo, haweenkuna way ku jiraan. Rag wuxuu isku ogaa hadduu ceeb keeno canaan ma keenaa la yidhi. Haddaynu maanta marka isku ogaano, inaynu intaynu isu nimaadno wax isku ogaano, oo waxaas uu xitaa wax xun aynu isku ogaano aynu ku ballannan yahay, isku xagxagan mayno, isku canaanan mayno, isku ooy mayno, isku dhaliili mayno, isku eed eedayn mayno, balaan wax isku ogaano. Dumarka Soomaaliyeedow, dhalinyarada Soomaaliyeeday, idinkaan idinla hadlayaa, sidana si ina bixinaysa ma aha. Maanta bulshada xooggeedu waa dhalinyaradii haweenka, bulshadu inta ay ka noosha waa dhalinyaradii haweenka, inta dhibaataysan waa dhalinyaradii haweenka. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ku badbaadiyay dhalinyarada iyo haweenka. محمد أحمد هلع قفكي كوبادن كومت كيس أركاته والله يا دان والله هينا هذه يقول مد كله يبكى أمس وقيو تدك أمد الصومالي ذان كوعي قليني وعضو قلي كوا وعي قليني إلهي كو قدو ربي هكو قدو وخيرك أنا وان كودو عيني يا صومالي دي بقى تضا كود عذاب وحي نقطة مركي حقا يا وناق يا وحا وناق سني وحمان نقضي دي بقى تضا مركاسي نقطة دي بقى تضا وحي إنو قد عذي مركي وحا وناق سني وحو نسو بدلي قفك حقا شيغي يا مركو نقضي قفك حن dulmiiluhu markuu qof fiican noqday, qof daciif ah oo aan ummadda cod ku lahayn oo waxba kusoo kordhin karin oo haddana faraqa haysta ina rogay oo laga dhaqaaqi la'yahay oo weliba ragga ah, halkaasuu soo gelayaa adigoo wax wanaagsan ka hadlaya, ka baxsan la meeshayda yare la iska galay baa ka baxsan la. Makaasaa ummad wax u taraya ama badbaadinaya? qofki wanaagsanaa baa xun maanta, ilaa oo qofki wanaagsani uu wanaagsanaado, ilaa oo xaqu xaq noqdo, ilaa oo caqligu caqli noqdo, ilaa oo diintu diin noqoto, halkaa unbaan taagnaanaynaa, bartaa unbaan taagnaanaynaa. Daciifka kaas oo kale ah ee niicda ah, ilaa ay ummaddu iska qabato oy barato, waxba inoo hagaagi maayaan.
ummadda ku dul nool dhiikunaaxa bulshada soomaaliyeed ku dhex jira ee uu dhibaatadeedu wanaag u yahay ee soomaali maalinka ay murugaysan tahay farxa ee qofka soomaali wacyi gelinaya cadowga u yaqaana ee weerara waxba ha aabinina ninkan meesha ku jira waxba ha aabinina ma doonaya inaa waqti ku lumiyo komadkiisa waan arkaa laakiin komad fokuskaygu ma hayo maanta dhan baan ka soo hadlayay dadkaasoo kaleeto horeyna waan uga hadlay dibna waan uga hadli doonaa waxaan ahay bulshadaa soomaaliyeedna way itaqaanaa ilaahayna wuu yaqaanaa anna waan is aqaanaa adiga laguma weydiinayo ninka hebel halac wato naf haddaad leedahay oo damiir leedahay adigay inta kula midka ah gabada marka ummadda soomaaliyeed hadlaysa gabada meel aan laydin arkayn xumaanta ka sameeya laakiin ummadda dhexdeeda hala soo istaagina ka gabada qofka hadduu in yaroo iimaanigu ku jiro in yar inta ugu yar iimaanka hadduu ku jiro qofka muslimka oo uu daciif yahay iimaankiisa laakiin in yar ku jirto meesha dadku ku badan yihiin wuu ka xishoodaa sharca laakiin dhibaato waxay dhacday bahalkan facebook iyo waxyaalaha social mediaha eed waari baan kasii qaadno qofku laguma arku isleeyahay laguma garanayo war ilaahay baa ku garanaya rabbi baa ku arka allah aan wax ka qarsoonayn ee laabta waxaad ku qarinayso iyo waxaad muujinaysaba og baa ku arka wallaahi inuu carariya inuu ku jiro halac ma kala jecli laakiin waxaan ka hadlayaa sideeda banaanba runta aynan ku dhiiranaynin aynu ku dhiiran weynay ba halkaa ayna dhigtay soomaaliya ay runta markaad ku dhiirato ee xaqu xaq noqdeed xaq cad aad tiraa waa xaq maalinkaasaad xal haysataa xalki maalinkaasaad garatay dulmiilaha ummadda inta ku dhex jiro ee uu ku dhex gabanayo ee uu wax uu doono ka dhex samaynayo ee loo wada aamusayo waqtigu inagu dheeraanaya daciifka facebook kasoo nararaqleeya ee balaayada kasoo buufiya ee qashinka kasoo afuufa ee marka uu ka uriyo ruuxa u fiirsada qofka marka laga uriyo inuu necab yahay cadowga ummadda soomaaliyeed inuu gumaysiga etoobiya necab yahay marka laga uriyo allah markaasaa qoodho orgi lala soo wada bixi markaasuu la soo wada bixi bal u fiirsada bal mucjisada aan aragnay u fiirsada waxaan la yaabay sheekadu way igu dheeraatay oo markaan laba talaabo geedka markaan gaadhaba etoobiya igu soo dhacaysa waxaan la yaabay dad soomaali ah meel laga hadlayo oo soomaali lagaga hadlayo imanaya ama meeshaasi ha ahaato madasha laysku arkay lays-hor fadhiyo ama shir ha ahaato ama ha ahaato meeshan oo kale lifekan oo kale ilan waakan oo hadda bulsho wada joogta unbaynu nahay wejiyadan lays arag anunbaaday aragtaan laakiin intiina kalena fikirkiina iyo waxaad qoraysaan waan arkaa halkaasuu imanayaa soomaali baa lagaga hadlayaa danaheeda soomaali waxa u wanaagsan baa lagaga hadlayaa waxa ka xun baa laga dhiidhiyayaa maanta arinta taalle aan ka hadlaynaa waxa kaloo dhan way ila gelgelaysaa waa caruurtaas liibiya ku silicsan weeye taasaa laga hadlayaa bal u fiirsada waa taqaanaa soomaali dadka ku dhex jira qof walowba waa taqaanaa dadka soomaali ku dhex jira ee dhibaatada ku ah ee korsaarta ku ah inta soomaali ergisada ku ah ee korsaarta ku ah ee culayska ku ah ee soomaali ka midka ahayn waa taqaanaa waayo waa kuwe eeg intay hadda abaaruhu dhacayeen waxaa jira dad aan ka hadlaynin abaartii soomaali ku dhacday dhibaato kasta oo soomaali meel ay joogtaba ku dhacda kama hadlaan dadkaasi weligaa ka maqli maysa hadda soo anigu life kuma jiro life bay kuwo kale ku jiraan wax kaley ka hadlayaan arrin weyn baa maanta taalla oo soomaali oo dhan taabatay dhallinyaradii soomaaliyeed oo intii la silciyey la jirdilay lagu ciyaarayo oo ashahaadanaysa oo laa ilaaha illa allah hadalkii ku goy war waan soomanahay wiil dhahaya baad wada daawateen
codkii ku go'ay. Gabadh sidaas oo kale la jirdilayaad wada daawateen. Qofka Soomaaliga ah ee maanta intuu live soo gala aan kuwa ka hadlayn, maxaan ku tilmaanaa? Wax kale ka hadlay, muxuu ii sheegaya kale bal hadaba maanta? Adduunka mucjisada aan aragnay, qof cadowga ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya uuna cadowgiinu ogeyn baa ila yaab badan. Waxaa ila yaab badan aan afka ku ballaadhiye qof Itoobiya u shaqaynaya, Itoobiyana aynu ogeyn. Ilaan xitaa hadduu cadowgii ku ogyahay waxbay ahaan lahayd. Kaasaa ila yaab badan. Walaalayaalow, waan idinka sii baxayaa. Wallaahi mar hore aan rabay inaan baxo, waqtigu igu dheeraaday, hadalku wuu ii sii macaanaaday. Wax aan arko unbaan ka dhaqaaqi la ahay oo qalbigeenna wada hurinaya. Khayr baynu isu wada rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wanaagga ina wada tuso, khayrka ina wada waafajiyo. Dhallinyaradaana inuu Ilaahay samata bixiyaan rabbi ka baryaynaa. Ha loo duceeyo marka ugu horeysa. Horta waxa aynu wada awoodno waa ducada. Kulligeen ducada waynu awoodnaa, laakiin dhaqaalaha iyo waxsiinta iyo gurmadka dadku ma wada awoodaan. Ducadaasaynu wada awoodnaa. Waxa ugu wanaagsan, uguna weyn, uguna xoog badanna waa ducada. Waa Ilaahay xaggiisa loo cararo, waa Ilaahay oo la baryo, waa Ilaahay oo laysu dhiibo, Ilaahay oo la tala saarta ugu weyn, wax la bixiyo oo maaragta deeq ah. Ducadaas marka aan ugu kaalmayno walaalaheen, gacantana aan fidinno oo ruuxi Ilaahay wuxuu sadaqaysta uu siiyeyow, waa xilligay ku habboonayd, waa dadkay ku habboonayd. Waa xilligay sadaqa aad la baxdaa wax ku taraysa. Sadaqa mar walba waxbay ku taraysa, laakiin bishii sadaqada, bishii khayrka loo tartamayay baynu ku jirnaa. Oo marti inoo ah, oo iniga tegaysa, oo aadan hubin inaad bisheeda kala gaadhi doonto. Bishii bilaha laynooga soocay ee hadiyadda Ilaahay inooga dhigay, ee muslimiintu ay ku wada ducaystaan Ilaahu gaadhsii baynu ku jiraa. Khayrkeeda si uu Ilaahay inoo waafajiyo ha lagu dadaalo. Sadaqada ha lala baxo. Dadka mudan ee dadkaasi ka midka yihiin waxa lagu sadaqaysto. Weliba ha loo gurmado, ha loo dadajiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaa idinkaga tegaya mustaqbalkiina ka tashada, waxaa idin danta ka tashada. Dad idinkala qoqobaya oo idinkala xidhxidhaya oon wax dana idinku maqneyn baa halkaa idin dhigaye danihiina garta. Khayr yaan idinkaga tegayaa. Intaynu mar danba kulmayno waxaan idinku sii dhaafayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayrka Allahina wada waafajiyo.